dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee heybadda sharafta leh walaalayaal kalmadda xun ha la joojiyo kalmadda xun waxba ma tarto xumaanay aakhira beel iyo adduunya beel isla socday keentaa nin siyaasi oo taageeraysayna kuma cad caayida iyo xumaanta aad ku taageeraysayn kuma garab taagno aday ku kala tahay ma dhihin kuma dardaarmin ma rabno siyaasad noogama jirto xukun nagama jiro sharaf iyo heybad nagama jirto qof soomaali oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo wax dan oon kalena iyo cidaan u dirsanay cid wakiil nooga ah ma jirto cid wakiil nooga ah ma jirto taas waxaan rabaa dadka soomaaliyeed meel kasoo joogaan kii wadayna inuu joojiyo kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yiraa ware adiga jooji qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda iyo nabad iyo qalbigooda ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba dadka faraqooda laysku xiri kara qalbigooda laysku xiraa ilaahayana sheegay qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii maxaan ku lahaa dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay haddana ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena quluubtooda inuu isku xiro dadkeena quluubtooda inuu soo duuyo ducadii ahayd ee baggeena burcad allah isu mariyo ayaan maxuu ku soo gabagabaynaya taas waa intaas qodobka labaad ean rabo u yahay horay iyo rasaas sideedaba yaanba ma ah yaanba beer lagu tacba ma ahan go-aana dowladda kasoo gaartay xukuumaddaa kasoo gaartay qawaaniintay ku qorantaa qoranka ganacsi hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba yaan lagu kadsoomin yaan gurigaaga lagu soo kaydsan yaan baabuurkaaga lagu qaadin adigu ha ka shaqaynin hadhow malamala iyo muxuu ahay habartay waxba taramayso gurigaaga haddii ciidamada amniga ay ogaadaan in uu hub ku jiro waaranay maxkamadda kasoo goosana waa lagugu soo gala cawada 9 saac waa lagugu soo gala sharafaan lahay waan leey sharaf jibi iyo anig gurigayga la baaday sharaf malid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysta hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid aada og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku iraahdaa tuug oo cir toogta kasoo gato u wado in dad lagu soo halligo u wado adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid sharafna malihid ilaahayna kamaadan cabsan wax lagu dhowra ma qabtid sarkaalaan ahay siyaasiyaan ahay madaxaan ahay kanaan ahay ma lihid qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaay sharafna male xasaanadna male wuxuu leeyahay malaha cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa qaanuunku waa kula dagaalaa waa la mamnuucay hub ogow qofkii hub daba joogow baryahan waad arkayseen waana sii socotaa akhyaar badan oo maxaanku waraa waxaa ku jirana waa xiran yihiin cabsigay ku jiraan baarisaa ku socoto qalabkeedana waad arkayseen waa la soo qabtay kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarka huriya rasaasta inta ka dhiiba qoryaha inta ka dhiiba lacagta iyo shidaalka inta ka dhexiya kan ka waxeeya waa saas war xumaha ka shaqeyn waxa qiimee waxaan muxuu yihin maswaasan yihiin islaamnimada ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin qiimee waxa caatifadaha iyo waxa aan isku dhaa aan joojino tacaawanuu cala albiri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan qowlka ilaahay waa waryaanan isku kaalmaysanin xumahe aan isku kaalmaysano samaha wanaag aan isku kaalmaysano nabad inaan helno aan isku kaalmaysano dowlad inaan yeelano aan isku kaalmaysano bar dadka soomaaliyeed oo walaalayaan caqligu ha idiin soo noqdo deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo dal barwaaqo ah oo fiican ayaa ilaahay na siiyey fursado badan leh hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dahay war 5 waxyaabood oo muhiima nagu taagan 3 kamida annaga awooddeena ma dhamma caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuu siiyo 2na annagaa nalaga rabaa 3
بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال مروين الدنيا دا ميل والبو اكاد جوكتان كسو دوادا ورباهين تساوتر ميديا كوبرايشن عاشر كينا غوصن غوصن كايان قادن دونا عاوة هدية الله ودل اوكرر علي نقضو لكن وحان لحن ساريا حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود مساجد كو اسكاني شيخ حسن جمعالي وحو يري ولا ليالو حماها اللي اسكدايو كلا سرين مجرتو دوتكو ويسميهين ولا لينو النهي وذا جيركا يان لويقين ما اركا يسدب هلا جوجيو دوتكا قاري يان لعاين إساقا عاية يري دوتكا إساقا يري واوعي لدها ميلان إتوبيان للالي إساقا هوتيل لدى كبحية ناقي هراب إساقا صوشي تارة وحولي يهي dadka dagaalada ka horinaaya kulaha tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada ilaahayna ka cabsada joojiya qabiilada la isku horinaayo 24 saacadoodna waxaas uu ka shaqeeyaa marka masajidka ilaahay miyaa dadka lagu siraaya marka masajidka ilaahay dadka miyaa lagu siraaya xasan sheekh maxamuud markaad u fiirsatid waa malcuun ah malcuun weeye xasan sheekh maxamuud hadaan ilaahay ka cabsano runta aan isu sheegno qaabka uu u dhaqmaayo منافق ديسي دالم نمديسي سيدو يهي مركاد عبرتيد حسن شيخ محمود وحاوي وفرعونكي جيس كافريكان دي كراني وحكالو عن كسي فاي مالي وحان سيدا سؤالي يهي يعني قول كيسي اي فعل كيسا اسديدا وحاو كو شيغا ايو اي فعل كيسي اي وحاو كو دحجرو منافقين تلي يريد دركات كالنار تي قيب كليين لمبر كو جيس كافريكان نار هدي منافق جلايو حسن شيخ محمود بقى قلعي أنسان إسلاية إلهي بقى إيقوك نارتنا حيست لكن رسولك سيدة أو نوشاقي فعلك حسن وكجرو مركان أفير صدق جيز كافريكا واحا كنول مسؤولين أه لمبركو إساقا أه منافقة دي سبنان كي تال تالا وعن ربا مركا إنان لحن أنصاره هذا الكيسي إنان لحن صاره وكو ساب سيسان محو حسن ماشان أسوى قلي وحو أسوى قلي موجدين للربي ديقل أو مرفلة إن لغو شاب دي إتوبيان ووعلو وحي ويشقين وعين ما داما لغا أتكاضي أفري لباطن ساعدودنا ميديها قاقلياشي وإنتو العكسي وحقبان وعين هادنا مساجد كولي ياي أنه العقم الديبنو أنه عاي ضدنو عاي وكيلنو أغا ماهان ميلا أولا تاقين ياي دي أنه كليها كاتكان نيبا رنتو ورن مركا حسن بيدحيسان كو شيغا كاسي وا قضب قضب كاللاباد اي اوغو مهمسان انا هادو كبراي محوكو يري هوب وا ممنوع قري وا ممنوع هوبكا اساقا ممنوع كما اهن مركو لو سمرهب اي او كده جينايو بخارادا قران كا سوماليات هوبكي قران كا سوماليات اللي ربي ان سوماليا لغو دفاعو اولا ودالها مركا بيل قارا او قعانتا او قلينايو وليا أرضا دارات كوه رارا أرضا رحوين كوه رارا مركا أوليا هاي أرضا حوالا كوه رارا أرضا مرصدها قيبتي سكو رارا مركا سيادة أه وحاوية دنبي ماهن لكن سيدة أي دين تبا نقود تري إنكا هوبكي سوائنو هايستا أمريكا هادا هوبكو دش ورمحيطا معاني فايرس كان ليقوصا فراي رير يوروب هوبكو دوا هايستان شعبك هدي الدولة ده على صوت جيرو ده شعب كان ذلك الدفاع عاية عقلية ده ويستسيو حاوي إن دارات يديق الأول مريفنا هو بكو كان لكم معني بيشي سن أيه بيسناتو إيهو أي دادك الدلان شاكادا سينا ساقاشن إيه كو دي شاقين ويدي أو إيه شاقي سيان دي لها أو هو بكال لغان ديقى يديق الأول مريفنا دولة ده نالتا انت اللي يري دولة دي عالي مهدي كدبنا بوكارو هو ده أيها لبلي لقايستي قاجي قد ما دين مركا عقلية ده سيمان تميت شاقين اي سامان هذا كان مركا حقيبو كسعودا دادك الصوماليات اي شانتا قاردود ايقاد داوان ايا سيرتا كدوغانا وحيركو طابان ايا اغنيشنكا اي دقاق ايا ماهي وحاوضا فريستي حسن شيخ محمود اي سنبلول شا ايا فريستي وحانا امر سوسيي دلجر نمانكا اسكالي الدولة نمادا الصوماليا او عشرة اس دبجوغا عني دي سينين عوضانا قوسن قيبكا اه وحي كتشدين مجالا مقدشو ان قف ان يجا كامر قادنين ان قري كسيدنين معنى دوام حي
macnaheedu waxa weey booska waxa loo diyaarinaya Cabdiqaasim ba ka dambeeyay iyo Xasan Daahir Aweys Maxamed Xuseen Rooble ayaa jujub loogu diyaarinaya hal siyaasi oo la tartamo in laga waayo xamar wax kasto oo macnaheedu Xasan uu yiraahdo oo doorashada uu diyaariyo qaabka uu ku soo bixi karo Maxamed Xuseen Rooble ya inuu markaysay macne cidi maya dhilahayd ba hada in madax laga gooyo xaniya laga siibo weey macnaha hadaan soo ururiyo markay fariisteen darad waa ku sheegay sawman laakiin hadda waa kugu cilnaaya cadeyn waa ku tusaya markay fariisteen waxay u sheegeen kuwa ka agdhow in bakhaarada hub laga soo saaro saxaafada loo soo yeero markaas kadib la yiraado in hub sharci darro ah ay magaalada ku qabteen ummada loo sheego markaas kadibna dadkii wadeena qaar kamida waan qabanay xabsiga ay ku jiraan in shacabka loo sheego iyadoo loo dan leeyahay in lagu banaysto abgaal iyo murusade aniga warka kuuma munaafiqeynayo daljir waxay ku shawreen cidda saameynta aan la dheelsan karin kulay xamar marka laga reebo digil aw marifle iyo soomaalida kale hawiyaha gudihiisi waa abgaal iyo murusade ayaa la yidhi maqaayadana waxaa wata habargidir baa wadata daljir waa habargidir cabdiqaasin waa habargidir xasan sheekh maxamuud ka hadda marshaal loo dalacsiiyey ee sareeyo guud loo dalacsiiyey waxa weeye waa habargidir qaab dhismeedka ciidamada xasan daahir baa kaartadan keenay labada sano ciidankan la laynayo ee ciidankan cusub ee macwuusta la dhisaayo demarkaysa silsiladda geele xasan sheekh daljir cabdiqaasin weey macnaha ma rabo inaan macnaha ku sarifo munaafiqadana macnaha ma jecli warka waxna kuma daraayo waxna kama dhimaayo xasan sheekh maxamuud marka abgaal talama ku leeyahay abadan xataa wacayslaha ayaa banaanka ka jooga badankiis macalin dhib laaway soo wacaysla maahan banaankay ka yihiin marka kow hubkan waa la dhigaa la leeyahay xamar ilan meel kale kama taliya xasan soomaan lambar kow habar abgaal iyo murusada la rabaa in dhigaa laga jafo aniga hadda ka horna wax waa kuu sheegay saas waay waayahay harti abgaal iyo xasan daraad way kala tageen aan ku dhahay life way isu dhaarteen wuu dhaarsay doorasho inuu ku soo saaruu rabaa sanbaloolshay kabishi sheekh shariif sheekh axmed baana abgaal intiisa badan maanta gacanta ku hayay cirbaha in laga tumaal rabaa ma fahmaysa in the name of mudulood ani abgaal aan ku dhahay laakiin mudulood iyo nimanka la leeyahay murusade in cirbaha laga tumaal rabaa aysan dhihina dhowdii doorashadii waqtigeedu waa la gaaray ha la qabto ma arkayse macnihii aysan soo degdeglaynin qorshuhu waa sidaasi ninka kow loo socdana waa sheekh shariif sheekh axmed oo harti abgaal u dhashay lana shiray xildhibaanada hawiye xildhibaanada macnihii reeraha kale ee soomaalida ah dalkan sidii looga badbaadin lahaa daljir sirta daljirna yaqaana intaasi ma fahamtay mise ma fahmin su-aal haddaan ku weydiiyo ciidamada soomaaliya ninka gobolka banaadir xukuma baleyska ma ku aragteen idaacadda isagoo taagan oo dhahaya hub baan soo qabanay sharci darro ah saxaafadda intuu u yeeray ragna waa ku qabanay xabsigay ku jiraan ma aragteen mise maydan arkin nin ay dhahaan macalin mahdi haa ama maya sheega dee aniga sabuuradda way iga xiran tahay taas ayay ku tacaluqdaa xasan sheekh maxamuudna khudbadda masaajidka taasuu ugu soo daray uuna i habaarayaa caawa imana jeclaysanayaan sirtan aan qirxiyey xaqiiqada ah waana aragteen maantay markii siciid cabdullaahi deni uu hub la yimaaday etoobiya uu kala yimaaday warqad kulul ayay ku taagtaagsadeen daljir waad u jeedeen haa way rafanayaan annaga keliya hub haysanayna cunaqabataintii hubkana waa la qaaday kulaha annaga keliyaana hub haysanayna cid kale hub ma haysan karto hubna waa kusoo dhexgelin lacagna waa kusoo dhexgelin adiga lagugu dilaayo daaroodow digley miriflow weligaa ma aragta caqliyadda noocaasi ay dheelayaan hawiye marka walaalayaal
باركي سمعني حسن شيخ محمود خد بديسي ماشى سيد دارنتهاي جبكي بين بكسو جاري إيوه معني مجال هذا مقدشو ننكل إنه صنحبك قادنين أو يجو سنك ضدك كجراء عن يجو ماركي سير ربا دور شده هدودي عد كل ترتنتا إن أنا حمر لجهلين عشر كان وين فهمتي بس ما أذن فهمين قاصن كاسي واي قاصنكا أيان مركز توس وجود بدورنا يا الله صعدا كلنا قم مركلة أبجال يمرصده ويتارجت كوبات هوب كان حمر وكان ممنوع للي سو ما عليه ذكر إنتان للجارين أبجال بكاس هبر جدير بمقاييد وضطه أبجال إن لقت تقلص أي دون إسا مرصدنا لقت تقلص كوا هوي كعيرين كرا كرسي أي دون يانوا أبجال وعدة هبر جدير أديدن هويها جديسي لمبر كو أبجال وي إن أبجال أنت هبر جدير مدحوينا نقول لهيد دارات أما دقيلي مرفلي أقولين إن مدحوينا سوامالي كان نقدان بكاس وي كان بتجلاين ساسي أمسيين لكن هبر جدير إلى يسكننا بتجلينين قاف يجري يمجاله يمعمل با بدأ يكش بعيان ده نو أنت عصي هذا فهمتي وفهمي ده هذا أنا فهمين ما فهمين طالس كعيدا ماذا لقت الصومالية والجنرال كي هي نين لي هذا ضيح ولا شيء بعيد يهن ما شرتين لكن حسن يتيم كيس أشقى يا لبا أرر أو عيدا ماذا من اللي تريق حوق الصوماليات أيه أديارين أيان دلجر أول مالك قر أرتقالين كاقي بوقا مكود ديار سي عشر كأن ديبا يا عشر لا تعالى استمان اسكجر وكما الدم بيس واي وقرحينا يعني قرح متقانا قرحيان قرحيا بجوكتا عاو تاليس كبليس كالصوماليا oo sulub aanu ogeyn laakin daraadan kugu sheegay isagoon ogeyn laga adeeganay ninka aba school laba horin oo ciidamada baliska Soomaaliyeed ayuu taliskaas diyaarinaya oo baraw laga dajinayo taliska nisa sambalul shee hoggaaminayo wuxuu diyaarinaya ciidamo dhar cad ah oo la rabo in la geeyo airborne عاصمدة براو مايلاند إيو وليبا إذا مدى سيدة غاركا أطوى بران اللوغران أغي هاي دانب أو قوتة دانب لحية طبناد وطليكي هاي نين أي دهان أي دروس أو أولا شاي سعد لغا يري هبر قدر آدنا أغو حيل قبل ديقل أو مرفلة آلاي دحون أغي قانا إن أيسا صومالي أهين إيو محمد شيق أو أبقالة لكن كان أبقال تلادة ماله كان هبر قدر با تلادة له دل جربونا كتر سي هاي أما أشقايا انت ما هيسا اوكي سركال او ادير او يحي نما يدهان ادن لبا افلي او او دشاي هبر قدير عير احنا تليها قوتاد اللي حاد قيبت اللي حدامات قوتاد اصو فرده من افكا براوي الا اي اللان تبور او رضا اي كاكوبان تاي اي اباندول ككل هبر قدير كاكوبان ماركي سبشي افرادنا حسن شيخ محمود او دمعي انو ماشي كسو قادو كوو كلاو عصب وباركيس أبو دجانة قلت له يرادو يبقالد بن وليد إنه كبت دلو مركو الدمعينة نمان كان آدن لبا أفلائيو أي سود ديبين لفتا قرين أي كود دهين برمقالة هذا كوكو ما حيصنو إنه يوم كان إنه نبابيو دونيا كوا عصبنا إنه مقع الدولة دكو كانو دونيا نيو نبدبادي وإحنا كود ديبين ماينو مقع الدولة دان إساقات جوغنا كو مشارق آدن اينا لكن منافق الدودة هير كاسي اي قاتلي ان الاميني كرين ويل او ادير او يهي اذن لبا افلي وحالو سو ديبي او حدا كسو مقن ماركي سمعنه خب لغو سو قادو يو يرساس ننك الدومه براو لغو سو قلين دونو ساعدا سو ادن اما مالما سو ادن موقال كي قدو سن فشلينين ايه كسو ادهيهين سؤال بان ويدينا يا عيدا مدى صوماليا ديقلي مريفلها
مجرى سركال أدير ويهي آذن لبا أفلي طليها قوتة لحاد ننكا هايستا جنرال لبا أفلي ويلو أدير ويهي أو سركال أو معني إذا مضى قرنك صوماليات كترسن أو معركة معني أقاسي برا وكأقلو مجرى هاي ما إذا كان إذا كان محايا لو سو ديبا يا مرك قالن كاقا يبوغا قوضا يستا لو سو ديبا محايتا لدياري يواي وحان نحقلني تلسيادان نحقلنا نحقلنا هدانا اسم سي تلسيادان نحقلني أو والله وحان كون شيقا يو انت بدن مردارتو لكن وكو دارانيا تلسيادان نحقلني ورقضا والا جري بخارد والا دياري حريد كريا دمان أفر بقول أو صندوق أو AK-47 قريقة لو يقانا أفر بقول أو صندوق أفر تنماني أفر بقول أو صندوق بعد فهمي كرتا حجمي كرساس تلسوه دا ماشان إن لدون يو إن أي كتلا مادان دادكان أما أي كو أتكادان داقال كي إيدا اللي إيدينون أي أو كلا كدعي دونا شابي لدهوسي هداد أكتين هديك لبا أفر بقول أو صندوق أو AK-47 أما AK أفرتني تضبعة وعلى صوبها سقريي وعلى صوبها تضبع بقول أو صندوق أو قريقة لو يقانا BKM تضبع بقول أو صندوق ويا قريقة BKM كاما دبا جيحة لو يقانا رساس تيسي إيادنا وعلى صوبها وعاكلتو على صوبها لح بقول أو صندوق أو رساس تنشيكا لو يقانا الله وحي لينا عاويا كان نقدلة أما آموسية ها إلهي نوفدو دي لابب قول إيا كنتن RBG قريقة لو يقانو رساس تيسي 250 لابب قول إيا كنتن RBG قريقة لو يقانو 7 باي سومالي دا اتقانا لابب اقايب سما من نوا دلالية من نوا الدلولية 7 كان لو يقانو لابب قول إيا كنتن حبا أيها لصور رايا حسن شيخ محمود نو حكو شيغيا قري لما قادن كرو هو بوا ممنوع كو شيغايا شقدان هو ودا الله يبان كو دارشي دل جربا ودته هبر قدر وي وها كليتو ما اركيس انتاس سي رعسن بقول يو كتو كون او دولار كا مريكانكا وها لو يقانو ران كوست اف انجليزيغا فيس كا اوغو ريا معني تسيلات كا كو بخايا ما اركيس سوريدا رصاصتان ام ساندان hubna uu la socdaa waa ku sheegay hubi rasaas macnihi oo wiilka sarkaalka aadan laba afle la soo gaarsiinayo adeerka u yahay baraawe macnihi run costiga face ka ugu horeeyay face labaad aad jira hubkan waa face koobaad iyo rasaastan face ka koobaad $100,000 iyadana waa la soo bixiyay qasnada dawladda laga soo saaray dawladdi Soomaaliyeed umada waxay wada lahayd ayaa lagu dilayaa dadka reer Mainland walaalayaal goosankaasi ma xidna misa su'aala ka qabtaan hadaba waxa ay dhirtaan ma arkayse macnihi aadan oo goormay ku soo beegay yihiin aadan oo macnihi qolkay laga soo saaray waxa astaqnimo weyde ha hadii qol kasta aan ku sheego waay seen bari wax kugu sheegi kara ayu mad way goosankaasi waanu daboolayna waxaan aadi doonaa goosan kale oo gaaban axmed madobe ciidamadii loo geeyay oo hawiyaha ahaa iyagoo hubkooda sita xarumuhu ku xareeyay horta waxaan u maleynayaa muqaalkayga inuu ka faa'iideystay casharkii ciidankii Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sadan jir sadan milyan wata walaalkii loo dhiibay oo rabay in Axmed Madobe lagu qabsado horta uu xareeyay maxaa ku dhacay marka iyagoo hubkooda sita mar hadii ciidamadii ciriiri la galiyay xarumaha lagu xareeyay waxay bilaabeen in ciyaalkii ay soo taariibaan hawiye taariibay soo bilaabeen iyagoo qoryahooda gadanaya marka horta ciidankii ay geeyeen daljir oo ay rabeen markaysay dhankaasna kismaayo inay ku qabsadaan xaaladooda sidaas ay noqotay ciidankii goosankaasna waanu xireyna goosanka kalaan u gudbi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo nimay dhahan agaasime bashiir macallin axmed oo ku magac dheer farmaajo mareexan billada ka soo bax nin dhigi jiray oo habaryar laxmi ay u tahay marwada koobaad ee dalka Soomaaliya marwo saare in dhayar walaashid dhashay oo ayan dhaweyd intuu idaacadda soo istaagay dhahay raxweyn ama maylan waa wicilo Itoobiyaanka waagii dawladdii Cabdullaahi Yuusuf uu ku dhalay ay ku dhaldhaleen maylan yiri
أهنا أجاسمها جود الدكدها إيو جديدك فدرالك صوماليات وحقرا يا هذا بوك بوك قاسي وحقوم قعدري دبرنيلف إثيوبيان أيو قوم قعدري وحنا بوك قاسي وكل جي سور كيسي نم أي دهان دكتور عبد الرشيد جلاي أو كم إذا حل دبان نذا فدرالك صوماليات إكسو جيدة قومية مايلان قبل هانا أول شيء دجل أو مرفلة أيو سور كيسة كل جيي نين كسيدا سمييي هران معنيه نين واشي واي نين كمعنيه هران علاج لوجيي أو سلسلة دا كل دانجري أيا ماركيسة قومية لنا عيناية مركز صومالي دو إتوسو إتابسي بي تعش هاي وحان تعال هاي إنان كلو ذاقو بوغاسي عدان هاي ورباين تا اسمسي سور كيسي أيا ربنا أو قرايو inaan u dhacnayba ku sheegaya waxba aanay u qarsanayn dadkan oo meel walba aan kala soo dhaxbixi karno sirahooda buuga uu qoraayo markayse dr abdirashid jilay uu ku sawiray uu leeyahay daba dhilif etiopian buuga waa kan ee macallow say ku keenteen inna la ala kulli shayin qadir ilaahay baa noo maxaa ku qoran meesha daba dhilif etiopian okay qoraaga sawirka yaa waay qoraaga buuga yaa waay waa ka sawirka buuga already uu ku dhajiyay isaga ma yahay misamaan meesha ku qoraayaan ugu dhacnay waa soo sawirnay waa ka kan uu diyaarinaya soo ma jeedid Ethiopian ma ku qoray daba dhilif Ethiopia xataa ma qorin Ethiopia af ingiriis ku qoray waa kan Ethiopia daba dhilif Ethiopia sanadku waa sanadkii 2004 sooyaalka daba dhilifka ayaa la buuga daba dhilif Ethiopia daba dhilif Ethiopia sooyaalka daba dhilif waa kan Hassan Sheikh Mahmud wuxuu ku sheegaa marka in iscaynta haaraan waaye Soomaalidu ma kala sareeyso ma ka qaadid ninkan buuga hadda qoraaya oo macnahe Abdirashid Jilay oo xildhibaana soo qaatay sawirkiisa daba dhilif Ethiopian ku dhajinaaya oo gaba haaska adigu aqbtid habar yar u tahay ما حلك قادد ما محكمة صو سارتيد مركزة وحكومة مساجد تتو صو استاجي قد كوالا على واي عيد هل تشوجي قف وكيل نوجا أهمل هذا صد ريدي ولا ليال مكوك نعدين مسبين بين يدي شيء جينا وحين واي توس أو إتابسي نو بروباغاندو كسمين ماهن هذا أفكلي كأي شيء جلا وابا كنت صيبا واكن بوجي وسميناه إن ولي من أبو قاسم مركل صوبان دقايو بلد جيسينيمو إنو كقاتو الدونية دولة حسن شيخ محمود إنو كسيسو بلد جيسينيمو نكاسي سيدا قومية دولان أو عايي انت عسي ما فهمت قوصا كاسي وانو حيرينا دقالك هوي digil aw mirifle abgal ma ku jiraa mise kuma jiro hawiyo dhan dagaalku ay ku jiraan miskixiyan in digil iyo mirifle la qabsado laakiin gunta dhabtaan u tagaa marka maya abgal kuma jiro dhabta markay taagan tahay dagaalkan abgal kuma jiro laakiin way jiraan niman khaaqlayaal ah oo beesha abgal u dhashay odayaal iyo dhalinyarada leh lacago sadon jir iyo mulkiilayaasha dal jir ay soo siiyaan hoteelada ka hadla oo ma arkayse macnahi caaya digil aw mirifle kiciya hawiye way jiraan laakiin in the real sense seen goobta dhabta ah la isku farasaarayo abgal ma taagna sirtaas inaan idin sheegan rabay digil iyo mirifle Soomaali oo dhan abgalka isaga la rabaa in shaanshi armay hubaysan tahay maantay laga hoos mariyo isla markaana lagu kala daro abgaal ma jeerteen iyo digil aw mirifle shaxda u taala habar gidir ee daljir yaa la dagaashan digil aw mirifle waxaa la dagaashan oo dagaalkan wada dadka la leeyahay habar gidir yaanay been idin sheegin yeesan idin dhihin habar abgaal ba digil iyo mirifle duulaan ku ah habar gidir hadaan nahay anagu dadku walaalaheena raxweyn waa laga gardaran yahay waa beentood waa beentood waa beentood waa beentood dhabta dagaalka
مجح الدولة ده دلجر عدة وضطه وعبد القاسم صلاد حسن حسن داير أويس أبشر بقاري هابر قدر هالكاح كل الريبين قبر ينن صغير يكبير يجا كجرة ده قال كان شركة ده جمع ستة كلي أبقال دقال كان كومجرو ورهوي أبقال دقال كان كومجرو لكن أبقال كارك هويزم كأي الله مرسنايا ومرك عن كارلا ينو the real war scene قوبتا دقال كان نبتا يدو هبر قدر دقال كأي وضطو أو خبيو إلاي كسماي إناي قبستا أي دونيسو قريرة دي فشلنتي ماركيس عبد القاسم أفري لا تنسنا كهر حسن داهر ودوني إنه كشقيسيو يتي عيديد لغسو كوبيي أي أي هدنا وحي دوني يعني إنه سكوين تسان أنا قد ديقل إمير فلوه أولا لهن بولشيت بين تودواي أبقال إنه يكوو قراعان أبقال ندقال كو مجلو أو ده ياشي قاقل ياشي مركا لغرب أبقال إساقال لغو مقاين حسن هو ذرك سويك ودا جرمالك وطولك استعمالا يعني تلاد أبقالنا حسن حتى جناس الله ما أقول هذا سواي أبقال ودوني حسن that's why حسن ودوني أبقال إنه أقع عنقلي هبر قدر وكان هذا علي قود لو قدال أبوتسن وكان هذا مارك يسمعني الربا إنه هبك كان حمر يا وتقرشها أهبك إن لقدقه مارك يسمعني أبقال إيه مرصده ده هبر قدر أودت روب لا جد لو بنينا يا كبيشي يا باي دبا دولان كوا هبر قدر واي استعمالي سمقع الدولة ده قعنت هذا اللي روحي صامرتي نحن أبقال حسن أبقال متلاهي إنا تاء وقاتان مهم واي مر كلام كوكو علين دونا عشر كده فهمتي يا كل هذا قاشن ديقل يمير فلو لبدا كون يسيدي يتبنكي أيو حسن شيخ محمود الله فريستي أبقال نمك اللي هذا هبر قدر دلجر وحكوير إن ما يو النساء مال أنا إذا كنت رجينا يهدان مدح وين النقضو لولك عربتان أنا إذا قبناي هذا مفهم إيسا شيخ شريف شيخ أحمد إساقو ماركا يسمعني وجهي كو قرصناي ماركو شيخ شريف ثم والله يقولي جري if you understand or not إساقو شيخ شريف إسكو نحقريناي حسن هبر قدر أي نسان إيسو أيا روبلي أسو بودي وكي روبلي رئيس الوسارة لقد ديكي ويل كناب رئيس الوسارة أنا لقد ديكي سو منها واتي فرماجي مركز دبضو وقبطي إنا عيار تفهمتان أنا ربع عشر كنا فهمتان ساسمية هادا ينو قادي أبقال كنا أنو دمينو قرشو سيدا سواها نمان كان علي ماذي باهور تاقنا علي ماذي نماشي ما أنت مجوغو نينك كلية أقول دوا شيخ شريف شيخ أحمد شيخ شريف شيخ أحمد نقاق ليالبو أسمي 24-7 سيدا هو عيناي دل جرعي أسميين مركز أبقال isagii ayaaba markaysay macnay baabaha habeen hore ciidamo balcad u keenay hadda xagee joogan waa dil isagii Cali Guud la way Hassan meesha ay dhaxma ay ka mareyso intaas waa fahamtay way dagaalka cidda ku jirta waa fahamtay Soomaan $200,000 Mareykanka ah ayay soo fardhiyeen markay shacabka reer Mainland diyaaradaha laga reebay garoonka lagu celiyay xildhibaan sareeda lagu dili gaaray oo markay samacni garoonka laga celiyay hada ma fahmaysa maadaama tiim lafta gareen ay tahay wadani ay tahay xasan uu rabo in la keeno xamar lafta gareen ama baydhabo uu tago hub iyo ciidan sir oo dhan inay gudbiso taas uu ka cararay saasa loo reebay waa ku sheegay shalaan ku sheegay Soomaan mise kuma ana sheegin maxaa la sameeyay xasan sheekh maxamuud cajalad wuxuu daartay بروفيسر محمد شيخ عثمان شواري أيها وحي إغلاد دار دارمي إنام باي دبل إيقود دوغن وليقا تاسو كلمارت عجلت داسات داران هده قاق لياش اللو سو ديبا إياه ها سبب ماشاس إتوبيان باجوغه أنا إغا موادن بانا هاي سوماليا أه إتوبيان وان نعبا هاي مركا ميل إتوبيان او جوغو قبر إغيان لغت لغن شواري أيها إغلاد دار دارمي سيداسو هده أشدن حسن سوقنا أكوسو قلين ربا وحنا كلية أنه قف قاق ليالا معني براه بلشادة مساجد وكلية وكيلنا وقمانا عايدة إيو هذا مفهم إيسا إلهي ما كو دارشي شواري لطليها لنكا شدالك إيه سياسة
ايو اها شيخ شريف شيخ احمد اهل الشيخ واي اساقي جواري وحي اسكو دقالين لو سمرهب ايب اسكو صد دقالين مركي لو سمرهب وقوتاقاي ايب اسكو دقالين دستور كان بدل كيسي جوجي اسكو دقالين سيدي قديجة ديري اوكالا ايه اللو دلي سيدي قديجة ديري اللوغو دلي لفتا قران درادي ايه جوارينا شيخ شريف درتي اللوغو دلي شيخ شريف كان واميد كادة لبرسان ايو او لدون ايو ان ابقال اوضن لولك لقل ايو الهي بان ايدن كودارين ايه غورم ايه اسو دردار مين شيخ شريف شيخ احمد وحان ديلا جواري قدوميا بارلمانكا هوري iyo markaysa macnay aabi qaranimada dastuurka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Goormeed dardaaran ay isu dardaarmeen goormo jawaari ku yiri hadii aan dhinto markaysa macnay qabriga la igeeyo qabrigeygi xamar laga dhigo Ethiopia meelaysan joog fiiri marna iyaga ku dhahay lafta gareen baa diiday in lagu aaso magaalada Baydhabo isaga ku dhahay marna isaga ku dhahay markaysa macnay jawaari baa igala dardaarmay in aan Baydhabo lagu aasin bal adiga isku horkeen sharax ha هذا ما فهمه إيسا قاقل ياشا حتى يوسو ديبين هذا الله إسكور إيماناي عجلت دا ساودك سن لو بقول يكوتا كونو دولار أيها لديبين سريادو مركي ماركي يسمعني ديارة دا لغربي لو بقول يكوتا كونو دولار وحلو ديبين نين رحوينة ومعني فيلا صوماليا وقابل سن وكيل أيو قد ديجين إن للي يرادا رير ميلان إنو العق وقيبيو معني إذا عذا كهدلان oda yaasha wixii daljir la dhacsan ama raba inay ku biiraan ninka lacagta loo xil saaray isaga waa soo raadiya ma yahay macni ninka maaliyada u qaabilsan villa somali nin raxweyna ka ayaa 210 kun oo dollar dhiibay lacagtii waa la sii bangadeeyay waxa la qaybiyay marka 120 kun oo dollar inta kale waa la cunay dhaxda laga la baxay حسنا وانا كو شيغاي لعقتها سو ديبتي ميشاي مرتي بقولي 20 كون دولار ايا ماركا اذا عدا لاغا سو هادشيي نيمان ديغلي ميرفلا اه يا كو كلا او قاقليال اه وخا بلا سو دجيي سريدا دياردا كاتغتي ما مقش ادي ما مقشين لعقتها سا واي هادلك كورب لما اركين لكن بيسدا هادليسا كو شوبو واي اه كو كون دولار قار لو قيبيي هذول سيدي أكل علوسين قار شم بقول قار ماركيس لا والله بقول قار لا والله بكون بقولي لا بعطين كاسي دولار كون دولار أيه القيبي لعكت ما قيا هيد لا هو بقولي كت كون بقولي صدق كون كوي سوق هذاي أيه نحنا كلام بحاي بقولي لا بعطين كاسي كون دولار أيه دوا حلا هاي سريعة ديارة لا كتك تاي لفت جري ولا له شيء حمر وإيمان يا تاسي هيد قوسن كاسي تلو محرنا تيا اوكي غوسن كلان او غدبي دونا خبر جدير وحي كو دهن حسن شيخ عبد القاسم مركي له شيناين عبد القاسم ان شبيلده هوسه او نغيو ان معني دغل اي مرفله كولا دغالنا قلد اينو هايت دلجر شركوده ابقال سي لوتش وحي دهن annagu mar hadii baydhabo aan ku soo jabnay 99kii nimankan raxweyn one day inay meeshan iman doonaay waa hubna mar haday sidaas ahayd waxay ahayd abgaal markay abdu qasin u yimaaday dawladdeena abgaal ba qorto u galay waatan muusa suudi u lahaa minay baxtay dawladda waan bajayna minay birtayna waa la jireyna abgaal inaan u qabsano sida shabeelada hoos oo kale ahayd mar hore xoogeena intaan inta ku baabiinaynay dulkan inaysan nisi joogi doonin abgaalka oo afar biloodkiina bad tiitinka aan ku shubnay kuwaas un dulkooda inaan qabsano ayay ahayd maxaa yeelay hadii la soo kala dhex gali maagana waxaan ku doodi lahayn wariya anagu ah wiya isku ah maxaa dhexdeena idin ka galay laakiin maanta xisaabtu waxay taagan tahay de tuulana kuma lihin degmana kuma lihin waana la isku yimaaday si aan u baxsanana male wajigiina waa iska xumaynay raxweynna maanta isbahaysi ma la noqon karno awl iyagaan isbahaysi lahayn markii raxweynta isbahaysiga aan lahayn waxaan noo ficnayday dhahayn in aan dhulka abgaal ilaa iyo deexda ilaa iyo xeel dheer ilaa iyo xarar dheer inaan isku xirno oo abgaal minority aan ka dhigno hadiina la soo kala dhex geli maagana inaan u kaashano Soomaali oo dhan aan dhaano wariya walaalkeena anaga dhexdeena maxaa ka rabtaan anagoo dilayna dhulka ka boobayna waxay ahayd bay dhahayn ilaa iyo hiiraan ilaa iyo shabeelada dhexe dhulkan wabiga ah inaan ku degno gurmadkana uu noo fudud yahay oo macnay galgaduud uu saaran yahay si fudud aan u soo lugayn karno laakiin nimankan baa iyo bakool iyo gedo nooga soo lugaynaya ilaa iyo jabooyinka one day haddii internationally ay noqotana
ulka way naga qaadayaan haday san noqon way naga qaadayaan marka maantay waxay dhayn si aan yeelna maray waxaan ku qasbanahay inaan ku dhamaano baraawo iyo shabeelada hoose maamulkaasi la dagaalno habar gidir sabab hadii sidaas aynan yeelin hadii maantay aan soo gacan banayno shabeelada hoose hadii la yiraado hawiyo dhan ka baxo hawiyo dhan shacabkiisa hadii u deganaado cid wax u dhimeysa male laakiin anaga annagoon qori sidan shacab xataa ma aaminsanin inaan ku noolaano laakiin abgaal isagoo shacab uu ku noolaan karaa gaal jecel isagoo shacab uu ku noolaan karaa murusada isagoo shacab uu ku noolaan karaa laakiin habargeed dakanada aan galnay baan ognahay annagoo shacab xataa kuma badbaadeyno marka maanta shabeelo hoosana ma hayno shabeelo dhexana ma hayno dhul wabi ma hayno marka waxa la qaatay xisaabta waxa naga qaldantay markay Cabdiqaasin awooddaasi waxay ahayd inaan abgaal ku muquunino oo tabcaan ahaa oo dowlad kale oo u soo heelisana aan jirin warka waa ku dhacay baan u malaynayaa marka shabeelada hoose inay ku dagaalamaan way ka qoomamaynayaan taasana keentay maanta inay idaacadaha ka leeyihiin walaalaheen waay abgaalaa duulaan ku arraxweyn abgaalaa duulaan ku arraxweyn ha raxweyn maxaa laga rabaa waa beentood xataa waxay ogol yihiin maantay macnihii in raxweyn madaxweyne ay noqoto yaadda ma fahmaysaa si hadhowdii ula dabagediyaan haddii dhiilkaasi lala geli kara xataa way rabaan kabiishi way qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa casharka wuu sii khatar noqonayaa waxaan u gudbi doonaa goosan kale nimankan habar gidir ah masar waxay u wadaan baraawe ilkay cashar lama kala qariyo waa la caddeeyaa qabrii qofka loo wada lama kala qariyo bakool iyo feerfeer iyo waxaa ka horeysa baraaway u wadaan dhowr faa'iido faa'iidadii gobolka faa'iidadii shidaalka Asad Diyaano isagana waxaa loo wadaa in gacanta ay u geliyaan Puntland dhammaanteed iyo Kaatumo meel ay dhahaan Asad inay gacanta u geliyaan bay doonayaan waa siday u diyaariyeen hubka intaas waa fahamtay laakiin Masar way shakisay masaaridii way shakiday shaki waa la kala shakiyey shaki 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 waxay u badatay dhanka Eritrea markay ka shakisay maxay ka shakiday marka Masartu waxay ka shakiday Xasan Sheekh Maxamuud oo baarkaysa aan awood u lahayn in uu go'aan Soomaaliya keligii qaato keenista ciidamada Masar gudaha Soomaaliya one point pointiga labaad in fasax aanay ka helin beesha caalamka shakigaas way qabaan shirka maamul goboleedyadii oo la isku leeyahay wixii UN-ka Security Council-ka Xasan uu la tagi lahaa oo hadda gacanta aan ugu jirin taliyashub uu ku soo fashilin bay dhabo iyo beesha caalamka oo indhaha ku haysa masaaridii iyo dadkan qaylinaya maxay beesha caalamka indhaha ugu haysaa cajuuso tiri waxa la ayayda ka bilow isla mudaharaadkii ka dhacay bakool isla xamse bay dhaba tegitaankiisii qorshayaashii fashilmay baraha bulshada tiktokada baraayada ka dhacaysa shacabka noo Masar leh iyo cayda dhacday oo cilaatiin la yidhi waa loo fasiraya iyo annagaasi hadda hadlayna oo loo turjumayo war dadkan maxay sidaan la qaylinayaan indhihii caalamka ahaaye marka qodobkaas waa fahamtay masaaridu iyo Eritrea maadaama isbahaysi heshiis ay dhisteen waxay doonayaan in xuduudda Eritrea iyo Ethiopia ay ka dhisaan saldhig base basekaasi ay ku tababaraan ciidamo mucaarad kuwa Ethiopia loona tababaraayo daljir nafsadeeda jabhadahaas oo marka dambe daljir askarta meesha loogu soo tababaraa ay gobollada ku weerari rabaan intoo xamar laga soo dejiyo ama tuutaha loo geliyo ama yaan loo gelin waxaana qayb ka ah ciidamada Xasan hadda uu leeyahay qof aan annaga ahayn qori kuma sidan kara xamar
انت سواء فهمت ايه بنتلان او هذا هو بلسو دكتاي سبب وحاسي اوكتاي كواسين حق لغو سو توبري دونو مساردة حدود ارتري ايتوبيا حمر لكيني دونو قبل هذا دي حلوسو قدبين ايو لغو سو قوري دونو they know دارات دارات اذين با دارات كا واي قلب كاسوا فهمتك سردونك اماراتك وركع عن شيء جاي وعلوس جاي سردونك اماراتك وحقود دي جاي دلجر محقود دي جاي دلجر محقود لاي جاي قندف قندفت عوضان طلاب دينو حداد يرين ويدان يا سيرب بدن ايام بنان كسو دغايا تاسا كنتي دلجري يا سو دسايا مصر تاسا كنتي ان مصر اي اسكو شبطه تركي اي ادعوه تمرك مصر ما تكتاي تركي مسا ما تجين تجتان كمدح وينها مصر تركي او تجاي يا سيدا دراد دو تجي ورها ليقا قبطو سبب محايا لدلجة وحايا كجرة كوا تركي اي حرير ليهين يا كمدا دي عبد القادر محمد نور جامع يا صدنجر امارات كما قالوا يوسو مريا كوان تي لبدا سنين باش السلسله دواي تاسا كانتي ان ماركاي سمعنيه جامع بول لغا دغاد فقي وا لو شيغي تركي جول ريدي وسو شيغي ما هي كو دماتاي مصر يا تركي مرك تركي وحو يري انا ايتوبيا صاحب دقاله بدن ايغا غلى ان ان ايتوبيا كور امادو ما ايغا سوغيسيد مصرو ايتوبيا ويرلايا كما غسنايو هانتيديدا تال هدا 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 اوكي ايتوبيا ويرلايا سورغال ما ان مياها ما خان سمينا سوماليا waxa ku sheegaha aniga adiga teen aan ka wada hadalno because masaridana waa lagu dhageeyay Israa'il baa waxay leedahay saaxiib falastiiniinta aan qasa ku nool oo aan rabo dhulkan inaan la wareego dhul siino dhulkii uu ka cagajiidaya oo masar inuu dhiibo gantaaladi gantaaladii Israa'il oo isaga difaaci laha ma haysta Sisi for that instance Turkiyo haday sidaas tahay maqaayadada Ethiopia waa ku day Soomaaliyana ash ma ahan waan u jeedaa inaan meeshaasi macni aan ka dagaal gali doono ee waxa yeelaysa Turkiga wuxuu si cad ugu sheegay Turkiga dhahay niga wax ma ku sheegaa adigu Israa'il culays ma ka haysta naxam Ethiopia Somalia iska baxdiga labadeena wadan ya iskaashi sukurud aan ka wada hadalno Somalia xaga dhig Ethiopia xaga dhig hana gelinin badahaas waxaan ka wada hadlayna waxa weeye iskaashi amni anay adiga ma yeelan karna intaas is dagaashanayne adiga lagu saaran yahay falastiiniintaasi aan u damqanaya in guriyooda laga soo raro oo adiga Sinai la soo dajiyaal raba هذا دي ديدنا إن لغو قراء عال ربا مكا عاوية أبكى ميان تاسا كنتي إن ما أركيسي مساردو أي أقراتو دنكا إي إريتريا مرك محايا لي بارلمانك سوماليانا هشيسكي لما قينين وي أجد ده international community gana markaysa fasax in looga helaayo ciidamada Masar iyo Soomaaliya la geeyo su'aal baa ka taagan taasa keentay haddana markale in Xamse Cabdi Bare ida cada uu soo istaago u yiraado
isagoo yuri musafinin qancinaya warqadii yuri ka timaada canaanta ay darteed inuu yiraado anaga masari ma soo wadno warka ma ku dhaahay isagoo ma dheer marka mudaharaadkii ka dhacay bakool iyo gubashadii daljir ay gubatay in xildhibaanadeenii la caayo annagoo dhan wixilana lagu tilmaamo digdiglayn odayaasha wiye macnihii idaacadaha la keeno taasaa ka dambaysay bikaas ciidankii o dhanaa fashilmay intaasi waa fahamtay baan u malaynaya mise maadan fahmin waa kan marka masaarid halkaasay aaday warkay shakiday xasan ay ka shakisay iyo daljir daljir miya ahaa okay aniga xuduudda eritrea ethiopiaan idinku soo dhisaya ay tiri hadda weji fiican maarka waa kaa eritrea la joogeen masaaridii xashirkaasi ma fahamtay mise ma fahmin marka waxaan u sheegaa dadka reer mailand war ha aamusina alhiin allah duu yahay warnimadow hadla warnimada adduunka afaa la ysku qabsadaa hadla guusha aad gaadheen waad u jeeddaan warbabada hadla habeen iyo maalinba qodobkaas waa fahamtay hadda waxaan rabaa inaan macnihii goosanka ugu dambeeya aan ku siiyo marka gabagabadaan ku dhownahay nimanka daljir la leeyahay waxaa jaanis siiyey farmaajo hore waa kuugu sheegay soo maan haddana isagaa jaanis siinaya weli casharku adag yahay meeshaas farmaajo isagaa jaanis siiyey haddana wuu siinaya suu u siinaya kor waad ogtahay gogosha la dhigay dooxa oo la dhahay qurba joogta ayaa ku shiraysa qurba joogtu nabad iyo nolol iyo waxay isugu jireen daljir tiimkooda in daljir gogol inay dhigato qadar waxaa ka shaqeeyey oo qadar ka dhaadhiciyey farmaajo haddaa ogta haddii kale sabab ceel daarood iyo hawiye in lagu heshiisiyaal rabay si kale haddaan u dhigo daarood iyo hawiye in lagu heshiisiiyo ayaa la rabay gogoshaas ujeeddada laga leeyay maxay tahay daarood iyo hawiye inay ku heshiiyaan hawiye waa madaxweyne hadda qalinka isagaa soomaan shidaalka ceel ku yaalla holhol oo ma arkaysa macnaha ismaaciil cumar geelle uu rabo inuu boobo ayuu rabay in ma arkaysa macnihii qadar ay la wareegto qadar hee in ma arkaysa ay la wareegto qodobkaas isaga waad fahamtay gogoshaasi waa tii ma arkaysa macnihii ay dhacday laakiin natiijadeedu fashil badan bay ku dhammaatay waa meelo ka mid a meelaha faad yaasiin ay isku soo taabteen ani laakiin ma raba inaan meesha hore u galo sababo jira daraaddood siciid cabdullaahi deni in lala heshiisiiyo xasan sheekh maxamuud xasan dalabka isagaa lahaa isagaa dalbaday farmaajo uu ku yidhi oday soomaaliyeed baa tahaye aniga iyo denina heshiisii xasan sheekh maxamuud marka ee farmaajo marka sheekh shariif sheekh axmed oo u dhaaranaya markuu arkay xasan dastuurkii uu bedelay iyo sheekh shariif oo ma arkaysa kasoo horjeeday xasan markuu arkay farmaajo sheekh shariif uu soo wacay wuxuu ku yidhi niyow ilaa waa kuu qaldamay kaala isku tareenaan raacayna miy aha okay sheekh shariif dalaq wuxuu ku yidhi marka niyow deni iyo ma arkaysa xasan aan heshiisiino soo qaba koolasha soo kulmi denigana marka isagana waa mid macangaga moogta koolashiiya la soo geliyey deni wuxuu yidhi nimayow dan gaara kama wada hadlaynee dan guud federaalisamka iyo sharciga iyo dastuurka aan ka wada hadalno intaasi markuu maraayo xasan sheekh maxamuud koolkuu uga degay
جروب كوكا بحي حسن وحدناي نيو القيرات كأيو أنا وحكلا قصنا كبح هذه واحد دولة ذين تأيو إلا حسن أريماس كمهر اللي كرو دل جرو شغالة وياه والله كنترولها يا مركز سيدا أوجد حسن وحدنا إنه كله دنيو جو الدجن ترتيب ماركي سان وح وكلا قصنا فرماج مركو وحود ري شيخ شريف شيخ شريف وحكويري دني يا ماركيس حسن كولك سوسار معني ود هذا شيء نيو كولك او سعد الدني مركو يري دان غود يا دوله دي ما ان كا ودا هادلنا يا سوماليا فدراليزم كا حسن غروب كيو كبحي شيخ شريف ياب فرماجو سوحي فرماجو وحو يري ورني او حسن ادا اي ديري يا دني دني واكن وحد يليس حسن كولك كوسو خيلي او سوسار اما اي سنهين صاحب سوماليا إسكان شير جرايد أن وذا قبلنا جرو أن كوذا دقن شير جرايد لا قبوا واتي ماركي سمعني مركي الدم بفر ما جحمر وكسو دقي جرو موجود بني سو موجود بني جرو شير جرايد مكوسو قبتين حمرنا مكو قبتين شيخ سليم شيخ أحمد يا محاد أحمر يا فرماجو مركو حكوك جوغة فرماجة مرك شيخ سريف وعلاد لي فرماجو لي فرماجة وحكويري نيو أضي نمو أنك شقينو شلي رئيس الوسائر أنك أرد قاية بل ماركيس معني حوضوه داد كان كسمايو عنا قبطين تلساري وحان حوضوه معني معارض كان حوضوه قفيفي وديما فرماجة يساقن وحيو دكسدي كليجي تليس نمو كليجي سوداني عن ديلا كليجي وداني ودكسدي وحكوير نيو فرماجة داي وراديجي ميا سيدي موريان تو هادلاي ما موريان بالله نيو مرتا اينا الى جرتيدا توبتا اديكا كدبا سوت اسكا سوريب حدي كلا وها وهي نفسدا خائن كلا تاي شيخ شريف بقول لي سيدي تنتغري حنان نوب وماركاي سمانو سيدي موريان او كلا الى هادلاي عيال سوق او كلا اذا عدو يماد حسن ادبا جوغا ثم والله فرماجة واسارينا ثم والله حسن وسوق قسلي جيم كان حسن اوتا ودلج الحسن اني ساير هور قدر حسابت مركي معاني لو كلا بحي شيخ شريف بنان عيدو تاغي حسن ما هايو ماشر هور قدر لو وريكتي اسغا على مركي ايمانيسي ورك واو كدعي واي اسغا على نفسديس ماشر اي كتيمادي حسن شيخ محمود يا اسلانتيسي مرو إن داير سارة إن داير أيها وحيس كنت قالين أيديك كاررك أقوصيك قبل كبنادر لو سمعيناي أول ربي شعبك قبل كبنادر لعق إن لغا قرب صدو أهوية ديقلي مرفلو بضان لعق لغا سمعي كاررك دلجي لأي ودتي عبدكرين حسين قوليد نيما يدعان وهابر قدر أه إسلام تيسي وعنو ملايناي شهير شيق إناي تاي أما فقه ميا وصفارة باكستان Somalia سفير uga ahaan jirtay ayaa leenkaasi soo dhameystay mashiinada macni in kaarka aqoonsiga dadka loogu sameeyo marka daljir u jeeday lahayeen xamar in doorasho qof iyo cod ay ka qabsanto macni abgal ay ka qaadaan digil iyo mirfle ay ka qaadaan ay ka soo dhaxbaxaan bay doonayeen iyagoo xarumaha dawladda degan abgal arrinkaas uu fahmay uu ka gadooday wuxuu arkay hadii habar gidir doorasho qof iyo cod kaarar ay wata xamar ay ku qabato in abgal afri ebir la kala diraayo waatan hadda ay kor yimaadeen yahya aamir علي مهدي غير للي هي وهذا إنجليز كوريجا دقالة ورادينا يسي دل جرتها برج درتها قبل كبنادر أتشان يسا وعيا جاي سجتها جو هذا نكون ساقا بمرك كارر كاسي ما دام عبد الكريم حسين قولت إسلانتي سو أي كنتي مشروع عاصي باكستان كارر كي مرك بقول كي بأفرتر إيشن عبد الكريم حسين قولت إسلانتي سو أي تري أنا قال عقل يقصي 45% العقد سعرات حسن شيخ محمود مرك إسلانتي سيئدنا وحي تري ماركي سماش أنا أطورك مشروع أنا وحا ماركي سفلين أيه ويل كيجي أن كان صدي مدالي إيه أنيقا أي نوع حرانتاي مدالي والا كان صدي إسلانتي حسن أهو ذات موت مدالي ندل جرو كبير عبد حسن مرك وحا هنقوري كسو قلي كاركي مرك وحير كاركا تكاركا يسكو قبتين ساقي إسلانتيسي
مشروعي كاررك العك تاسي أيه يسكت دجالين سجى سعر إندير ويسكت بوكان بكيري جنتماية هو بريسك يسوي قام دعوكا هذا ما فهمي سا قام أول إماراتك أي وحصل قشدين بكيري قرتب ويسكت بودين مدحوينا صومالي حاس كيسي نفطورة كبحي مدحوينها وحاكل عليي أرورتو ده وقول رأيو ماركيس عبد الفتاح ويلك إنهان هذا كورنيلك آه وحي ماشي جوغي وحي كلا نحقلي وكلا قبطي مدحوينا صوماليا يحاس كيسي والله كلا قبطي يوغان ديس كي يكو صوبحي ماركيس إسلامتو وابل علي واي هاي يا قوسنا يا هاي يا تجمنا يا كلبس باس يسوقع هاي كني من نور أنا هاي يا قلالي وحي أبو وين أدعي هذا ما فهمي سا تاسا كنتي ماركيس قرطة إن ماركيس موسى سودي وكو أوي مارك حسن مارك أوغيدين إنو موسى سودي معنيها بإن ما إساقون أشيقن أتاق ما عصطان اللي قد دي لقاري استاف كوريا واي مدحويني واي هذا ما فهمي سا ماركاسا وحكور حاجي وقبردان ماركيس معنى هذا والد وأهي قرطة انقل عيبتان يسا بنانك صوبحين لكن عيب ما قرصون أنا قوان أوغين موقتنا بعد كو شيقاي موسى سودي با قرطة قلي وحان ويبا دعين ايه لكن ييسان امد الصومالية اوغانين او معني يبنانك لصوبحينين اسلام تاني ييسان فيسبوك فريسانين اذا عدا انتي ويرتو ييسان لهين ماركا يسان باستر كان هنگوري جايقو اصول لكتاي وحان اسكود دقالني ييسان عرادة لتقين ايه افكي اذا هلقبتو سارا ايما بيمان شيقا ايه بكيريك ماركا يكونو فطي او ديك ماركا امارات كوروكا ايدي وينا صوماليا اساقو الجوغة شباب اساقو الله دقالما يوفرين كلها وعمي واتن لقو شيقا ايدي هذا ما فهمي سا بكيريك اساقا قبايد هذي ماركا اسنا وحا اسكود دري عبد الكريم حسين قوليت ايا اسكود دري عبد الكريم كاموسا نين لي بضوان نين كان رير ايان لأي ساعتك اه ايا اسكود دري هي ها اساقا معنا اسكود لفطي الاي حد بوقا سيو تاقه هي قرتنا ويلقو جرا الاي حد سارة اندير يا حسن الشيخ محمود دقالكو دو تاقية وانا تنكينتي مدى افر بلوت اه انو كقور حمر وعمر تلو سمرريب مدحتو يدي ماركيس معنية قورقور ويرادو دقال بانهو قامينا ايا دقالك مركي هوري معنية فيريا وفري اول بوحال اسكوغا مدحويناها لو مال موت سدح مال موت انو دقالك فرو دقالك او سعدو لكن معنية مركة دنبا او قوري دونو قوري قالك اريي اسلان تابوريسي هذا مفهميسا باش الدل بيقادي ومحي اسكود دقالين امركا ما عاشقا اسكود دقالين عاشقا ما اركيسا معني يا نبطي عاشقا دمان بات لخصي يقو بيرتو وليد لايا كمان ارك دقانا كمان مقل مينا ميدان اديقا كوديقو دليل ميدان الهين بوركادقا الهي اديقا حيدادا الحقادو هل بولا ديقيا دمعبا يدبكا بشيدي لخصان كوكو امان لاهي نولكا كلفوقادي وانكو دوري ياهي سومانا دقاقدي دي يقو ديري دا يقو ديري دا شعيل ما هين واحد اسكود دقالين هنقولي بي اسكود دقالين markii dhuso mareeb uu joogo bil ee xogo ma had salaad baa u arkay in gabadhu adeer u yahay macni uu siiyo xasan sheekh maxamuud gabadhu adeer ku yahay markii la siiyay macni qudba sir ahaan waa tan markayse aan idin sheegney markayse arooskeed in xaflada saara in dayar iyadoo lagu xumeynayo in aroosba lagu dhiga villa Soomaaliya lagu dhiriirado habar gidir ay markayse ay u buraanburto nin walba cadkii uu lahaa waa wixii lacsha anna la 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 iskaga xasan sheekh maxamuud arosko in la tumo ayay isku dayeen iyagoo rabay inay dhig ku kariyaan saare in dayar hadda ma fahmaysa mid dayar ilaan habar gidirtay la socota xaaska yar saare in dayar lagu goobanay markaas laakiin saare in dayar markayse macnahi waa lagu dhiriiran waay markay dambe waatan madaxweynaha Soomaaliya aan idin dhahay dagaalkii nalo sheegayayba argagixisada laba gabar labadooda lugood hoosteedu argagixisa ka sifeynahay oo tan idin dhahay arooskii marka villa Soomaali waa lagu dhiiran waayay xasan sheekh maxamuud gabadhi isaga aanu dhalin laakiin islaantii saare indhayar dhashay arooskeeda oo nin kale uu siiyay waa tii saare indhayar bud ay la soo baxday waa kan markayse macni markii dambe lagu daray he macni saadiye kastuuma ma la saadiye shaxshaalay kan ay qaraabada yihiin horta xisaabta sidaas aan dhacday arooskii ka dhacay villa Soomaaliyana isagoo san duleysan aan faraxsanayn go'shaal wato waa tuu kasoo qayb galay nimayow sirta intaas ka badan maanta intaas aan ku joojin doonaa digli iyo mariflow yaa kula dagaashan waxa kula dagaashan olkaaga waa inaad ogaataa hawiyo dhan maanka way ka wada qabaan in digli mariflow la qabsado laakiin dagaalku waxa weeye
maarkaysay habar gidir baa wadata magaca hawiye ayaana lagu soo dagaal gelinayaa abgaal abgaal marka kuma jiro saaxada xaqiiqada dhabta ah balse laakin qaaqlayaal maarkaysay dhaqaale la siiyay ayaa dabka ku shubay hadda dhufays bay isugu jiraan abgaalna isagaaba la isku diray oo la rabo inuu isbaabiyo marka ugu dambeysana nacani lagu kala daro majeerteen iyo digil aw eregaasi kama laba labaynayo ha nimanka baraawo jooga ee lafta gareen oo isku kaaso dhiibay habar gidirta ah ee ka qararay xasanan ka qararayna kulena waa beentood aaminin la tu aamin ma aragteen cali yara cali iyo ninkii ilaada ma talaad ya maxay ma talaad muxuu ku sheegay cali yara cali muxuu ku sheegay ma talaad san waaye ka waan la saas waaye dadadadad maanta ku soo dhigay ka waan le waa saas macnaheedu waxa lagu akhrinay reality laakiin waa kan goosa abeesood hoosay ka xiriiraan hadda soo ma jeedid waa laba nin oo reer ayaan la ah shaqadoodu way isla wataan okay game-ka oo dhan baan ku barayaa game-ka oo dhanna waa kan faysaska xaqiiqada taagan inaad baratid aad rabaa adigu maalin walba in lagu siro maahan fiiri xasan sheekh maxamuud abgaal inuu laayo rabaa sawiye kale iyo soomaali kale iskaba dhaaf aniga runtaan kuu sheegayaa macnaha kuma munaafiqaynayo abgaal ninka laynaya waa xasan sheekh maxamuud markii lasoo dhisayay game-ka haye tookada fuul tookada dhamayso abgaal isii jilci digilima jid noofal haddaan habar gidirnahay waa kan cabduqaasin iyo xasan sheekh maxamuud marka talada yaale ma abgaal baale maya cabduqaasin yuu yahay habar gidir kaartadiisii 24 sano ka hor fashilantay waa kan marka this is wareega labaad xaqiiqada hadda waay marka ninka loo dhiibayo waa rooble makaa dhumayaan sawiradan baro marka intaas haddaad ku qanacdo maarkaysa wax badan baa ogtahay nimayo casharkan maanta macni goosan goosanka halkaas ayuu inoo joogayaa dadka doonaya warbaahinta Southern Media Corporation ee ka hadlaan ayaan hadda janis u siin doonaa dagaalka meeshaasi ka day macnihii aan lagu khaldin adiga maalin walba in lagu khaldo waa laga fiican yahay game-ka saas uu u dhisan yahay marka walaalba hadda qadka ku jira oo aan rabo daarood ah in maarkaysa macnihii isturiya telefoonka u dhawow codkaagu ha sareeyo isdaba dhig casharka goosanka ah ka hadal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku salaamaa adiga iyo jaamacadda ku dhegaysanaysa oo dhan nio horta waxaan dhegaystay waraysigii masaajidka odagu markuu ka hadlayay xasan sheekh waa yaabay waxaan isiri war ninku yuu la hadlayaa ninku miyaanu xasan ahayn ma nin kala xasan waxa uu yidhaahdo iyo wuxuu ka hadlay miyaanu islahayn miyaanu nin muslimna ilaahay ka baqayo oo diin iyo iimaan la-aanu ahayn maalin walba wax afka markuu wuxuu ka sheegayo iyo waxa uurkiisa ku jira qalbigiisa ku jira maxaa kala duway miyaanu nin ilaahay ku xiran oo diin la-aanu ahayn maxaa waxaa eeg masaajidka muxuu maalba uga soo banoodayaa mu meelaha kale kasoo hadla lawaaba arkaa ninkani wax uu ka hadlaya inaanay wax daacada ahayn wax soomaalima inaanay ahayn wuu arkaa hadda waa arkay soomaaliya way kala tagtay waa u dhammaatay sababtu waxay tahay maanta markii ay ka goodo south west soomaaliya yaa soo haraya hawiyaa soo haraya hawiya yay xukumayaan haddeeba iyaga waddanka iska haysteen bal yay xukumayaan hadda labadii maamulo iyaga ha iyo waxa isku haray iyo muqdisho caasimadii oo intana iyaga joogay yay xukumayaan marka dhibta ugu weyn meesha taalla waxay tahay nimankani dalkii way burburiyeen way baabi'iyeen haddana inda adayg inay wax maalin wax sameeyaan lamaaha wallahi cadiig inay wax sameeyaan lamaaha miyaana xishoon miyaana ceebtu karin war dalkii iyo dadkii weyn baabi'inay maxaa inoo dara miyaana iyagu tashan miyaana u dhexdooda wax isweydiin in ay qabyaaladii qurun ka hadlaan maahine hadda waatan arkaysa maanta budlan hub baa maanta yimi wasagoo hubka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu soo gaaro marka soomaaliya niyahow nimankani laakiin madaxweynaha soomaaliya wuxuu leeyay hubkaa la dhigo annaga kaliya hub sidan karna haddee eeg horta yaab inuu eeg inaa iswaa qiimo dhacayo wax kastuu yihahdo yaa dhegaysanaya maanta hadduu wax kasi waa cidda rumaysanaysa laba jirku maanta ma rumaysanayo waa la barta qofkan anigu maanta haddaan bedelkiisa joogi lahaa madaxweyne ahaan lahaa anigoo nin daarooda wallaahi iyo billaahi tullahi caasimadiina aan leeyahay inaanan qabiilkayga wasiirba ka dhigan soomaalida kalaan u qaybin lahaa sumcad iyo sharaf iyo magac baan samaysan lahaa waayo magacu ciyaar ciyaar maaha qofku markaa magacaa yeelatid bulshada dhexdeeda sharaf ku yeelanaysaa isagaa kuu qiimaa isagaa kuu macaan alla ka cabsiga lagu sheegayaa war muslimnimada inu sheegayaan maxaynu muslim ku nahay bal muslimka inu nahay muxuu yahay hadda wuu arkay wuu orday wuxuu ka dhigtay wasiirkii badroolka wuxuu dhiibtay mid hooyadiisa dhashay waxu hadlaa oo mabamaado wasiirada kuma jiro wuu iska wareegayaa lacag buu qaadanayaa lacagtaa jeebku ku ridanaya anigu waxaan la yaabanahay meeshu ka qodi doono batroolka la waayo waa laysyaqaanaa waxa ku qodayaa batroolka
إذا ما دي مصر أوصل ولا سوى شيء ويربي إنه جاي صاد وسط الصومالي جبلاني بيربي إنه جاي دول كموضنكا مركي أي كل حماتي هذا مساردو يا بيه وهاي مساردو وحي مركر وحي راد وحي مودي نكرين وحمد حوليه وحكمه دقل كيس مركي لارك والله حد ما راك تبى وقته ما راك تكون عن وقت مركي كل شقي استن سدوا وياي أركان نباهن نين درج نين عف صومالي جرانين وح أنت بريه والقول عيا وقت بالأرض farmaajo barigu joogay ciidamadaas mushaar bay qaadan jireen wax bay qaadan jireen dalku barwo ibraahim ma ay jirin maalintii qabsay macluul baan haysoy ergayga gaajada iyo masiibooyin ku magacaabay xagga u car xagga u car wadanka dhaqaalamo leh war maxaa iimaan ka qaaday wadanku dhaqaalo leeyahay dalku isku filan yahay adigu waxaan aad guranaysid iska da waxyaabahan uu ninka ku jiro niyo ma aha qofku waxa fiican inuu isagu maartay ilaa hadba waxa bilaa inuu isagu xishoodo faraha ka qaado hadda united nation ki shalay waa cudayn kale weyn maxaa loo cadeyn karaa weyn waa lacag waa wax boqol kun ka yar boqol oo konton kun farmaajo uu bixin jiray war lacagta iska bixiya sanadkii waa inaan bixin labadiisa uu joogaan lacagta la bixin arrintii falastiin waa ka hadli kara weyn muxuu madaxweyne ku yahay muxuu mas-uul ku yahay yuu xukuma qofkan horta miyaanu dameer lahayn miyaanu dadnimo lahayn shalay waxaan arkaa mid xayawaana oo iska shaqaalaa oo majeerteena oo cismaan ciise maxamuuda oo dhahaya dadka yaal madaxweyne yaal loogu yeelo wadanka hal madaxweyne uu leeyahay duf alla kubad baa leeyahy awalba faaido ma lahayn balaayo kula fooxumaat hawiyaa lalaal ma leeyahy si uu foolxun yahay soo baarki yusuu umadow yahay si uu arag u xun yahay balaayo kula arag xumaat bal muxuu bal dadka xagu u wadaa isagii baa waxba ahayn oo ku shaqadan loo magacaabay ma wato isagoo kama shidhaya nimanka waa magacyaal waa malagooti saa u taagan waxa ku shaqaysta meesha waa niman hawiya wallahi anaan waxba ka ahayn meesha warqad ma wari karo warqad qof shaqo ma geyn karo markaas wuxuu ku leeyahy wadanka yaan loogu yeelo yaan la oran madaxweyne yaal dadka ha loogu yeelo hal madaxweyne wadda ku leeyahy xaguu jira halka madaxweyne aawe aawe xaguu tegi kara xaguu sumcad ku leeyahy xaguu sharaf ku leeyahy so kan isku waa kan isqaawiyo isku ciyaaray dalkii maanta uu eber buu ka dhigay wadan kastoo ilaan yimaada weynanacayaan bal ninkan eeg inaa adeerowba ninkan doqolnimadiisa kitaab uu gacanta saaray hadduu muslimnimona waa sheeganaya laba gabdhood oo soomaaliya oo labadu wax doorteen oo soo heleen oo dalka u faa'iideyn lahaayeen buu waddamo kale ka siiyey oo lacag ka qaatay hal malyan malyan baahida haysa miyaanu mayna maxay tahay horta baahida haysa maxay tahay go miyaan waaba dhimanaya ilaa in loo soo jiro ma uu oga caawa miyuu dhimanaya beri miyuu dhimanaya yaa og in loo soo jiro iska cun wax iska cun wax iska cun maxay faa'iideynaysaa imisaan garanayna hadda halka waddankanaanu joogno lacag lahaa oo ka dhintay oo hadhow ta laga helay madaxyooda hadd nin waxa garanaya lixda kun laga helay barkintu barkintiisa hoostiisa aya wuxuu soo shaqaysteeda wuxuu maarata soo xadi maahaan naftiisun buu ka dayac jiraa laga yaabaa lixdan kun baa laga helay markii barkamadii markii saa loo qaaday oo ilaah markii haddii goban gaalada heli lahayen waa qaadan lahayen lakin dadkiisa waalay moogtay baa usoo hormara lacagta qaatay marka niyo dhibaatada ugu taal meesha waxay tahay ninkan soomaaliya wuu baabi'iyey wuxuuna isku qabaa weli inuu madaxweyne yahay laqof baa moogtay xitaa gal qaata yirahdo warda meesha marka waxaa cuni karta cuntay iskaga tiga anigu waxaan kula talin lahaa war hawiyo haddaad damiir leedihiin war adeero ninkan u sheega oo casiira idinku casiir oo iska tagdha soomaali kala yaacday waddankii waa aragta hadda etoobiya la dagaalamaya wuu leeyay oodha iyo xerada iyo xiniinta etoobiya xugga dagaal kaga bilaabaya waa ka dahay ila afka afka waa ka hadli kartaa waadagaal waa geli kartaa waa leedahay hadda tudhe waxa uni kartaa amerika waa qabsan karaya okay america xagee u maraysaa oo etoobiya la dagaalamaya xagee maraysaa etoobiya maxaa kula dagaalamaysaa waa dowlad gaamurtay oo siyaasad leh oo weynaatay adigu maxaa haysataa maxaa tahay aawe soomaalidii maad gacantiyaa kugu jira hawiya haysa hawiyana weligii ma dagaalamin weligii adii cadow kuma dagaalamin xabad kuma ridin wallaan weligii cadow xabad ugu ridin waa waxaa dumarka caruurta leynaya oo maalba wax qarxinaya qurunkaa weyn marka la yidhahdo waddankeena keenayan cadowga ka celinayna dabadii kutada gashtanayaan markii la yidhahdo dhaqaali waxaan saas usoo wada baxaya markii niyow hadda ujeedada ugu weyn oo ninkan u orday waxa weye ceelashii batroolku rabaa inuu cuno hadda nimankii turkiga way soo socdaan maraakiibna way soo wataan laakiin u marayn maayo inay faa'iidayaan waa la ataagaya kolba xeebaha bidla haddii maddaan weer baa lagu qaadaya diyaar baa loo yahay qolada dhulbaantaana waxaanu sheegayaa dhulbaantu ceelka hor ogaado waa ceel daarood leeyahay maa ceel hawiya isaaq ceelkaas ku dagaalamaya kowdhe rag baa meesha ugu dhintay dhiig baa meesha naga yaalla idinka keliya ceelka ma lahidin majeerteen waa ku dhinteen warsangeli waa ku dhintay dishiisha waa ku dhintay harti oo dhan baa meesha dad kaga dhinteen odigu saaratan kama yeeli kartaan ceelka ceelkaas waa in laga weydiiyaa mas-uuliyaddiisa madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani xafidallahu ayuu nin warsangeliyaan hay ma ogoli waxyaabahan aa wadaan waa arkaya kuwa warsangeli ku sheega oo meesha la geeyay meesha la yihahdo muqdisho oo dhahaya maakrland maakrland war ingiriiskaan joognaa maakrland la sheega waxay ka shaqaysaa maraykan kama shaqaysaayu maakrland yaa xukuma wiil yaroo soo diday oo caraysan oo sidii gabar oo baantu meeshaa tegay oo lacagay iyagu siiyaan oo iyagu u shaqeeya waxuleeyay maakrland maakrland war waxaas ma jira wax puntland loogu talagalo weye annagaa puntland dira annagaa puntland dhiigga igatay dhaqanka igatay annagaa jecel annagaa
ودلني مركا وحوشي يعني من كان وسنجري بخبخة كاية مغصود جوغا أنا غير واحد تينس قرت مغدوش هو ما يعلاه ويوي وهذا عاصمة الصومالية 1988 بودي بسنا عاصمة نقطة أنا قاعد أقصو برنا أنا قاعد أقصو لك يعني هوية عندنا قبل الصومالية ما أنت أوكل على رأسنا ما كنت غارين هوية واحد مغدوش ما أنت جوغا ما أهدتك مغدوش لها أنت جوج جري ما هو أهدتك قبل اللي حكي بتوب تا ودنا قبل عيرنا يراد وصل لا يوي فرحت كي ماش صوغرة بل إيش هذا 88 89 90 هوية حقوها هست والمكافأة قالك عليها هست مياني هن مقالة على هذا مركب عبد العزيز على مركب مقالة 90 91 كم يعني هوية حقوها هست بيجي تنسحر بعد عدد كان والسكيمة وهي هوية قال لهم مدير هوية وهم عديد كانوا وش يعني طبعا إيش كتب بصوغرة مقالة لا هو كتب بعد من مقدش صوغرة إيش كل هذا قال أنت مالك أنا قاعد سير السنة أنا قاعد أحل المشاكل نقول نحيل أنا قاعد أسمع سنين أنا قاعد أسمع شراب كجرا كصباح مركب دت كل وقت وإيش كتبت أنا إني أنا بالله حلو مركب إني هو وحلوش يعني ما كان أنا هوية قولنا مقدش شو يعني ولا ده رجاله بقى واحد تير وقاعد ودنت هنا راعي أنا لا صومالو حلي لا بديك تبقى مقع هادي صومالو ولا هادي صومالو ولا وكل كذي ويد لما نبكى هوية قشن كرد إسرائيلي شالت الأيام مسؤوليات دي الأيام بابية أو غري دت كدعي أو مقالة دي لو السنة أو نور بقوة كده في أيام هيك هذا كارسي أو دت كناسي أدون كل وحوي أفريقيا دوا مذاك نور عاصمة ده صار نور بالسنة أو أصول شغل دون تي سين كده وارتي يقولون ماله ولكن ما دحوينا الصومالية ما أنتي وحولي هاي كلا سرعين مجرتو أنا جاي ضد وكيل أن معني أنا ناقة وكيل مجرو ضد كويسميهن وده جركين وده نيدنا عن إلى عشانه ما هذا هذا الكلام كسب بيجي المعلومات وحين نعيش من حقوق الدواء أوكي شلت واحد أركي سدنا كلا سرعين جرين جبردن أو حلبان هذا أو إم بي أو شرع الدجنة أو شرع وده أو قدومية دي ورقت بس على قصوى قادتي باويلير أو عيال السوقة وباسبور كي ده تحت أدوك كمان ده هو إيربور وي وإيربور و بنتو يبغى العربي سيد عيال السوق نمدي وهذا دي على دي قبلي لقى سوى لي ما دور فكتين بس هي سمح مح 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 ومحمد الدولة نمدي لقول شيء يسوى ما نمدي لقول شيء قف حسنا له أو وده كمسؤول كأو ود أنا كمسؤول قتها أنا قال كل هذا يا حلبان كستا أو قرا برلمان كجرا مسؤول بيجي ما أنا حلبان كي لقبي كأكلي ما وشرع الدجنتي أنا كمسؤول لقيهن ما يقول دارته وحكل دارته كم دارن قبيل كذا كم أي دارن وحكل دارته مجع الصومالية كجيس كجيس إنه مسؤول أي كتال واحد نقولن كان هذا وصا وصمانية بقى واحد صمانية ما مسؤولية بقى وأيربورك وتم كل شيء أيربورك يجا إسكال يجا هايستا وهو يوركاته كوستان إنه سويدي يجا هايستا عاصمة لما أورانكر والله يبلا يطلع هنيك عاصمة دي رادو ونندم بابي ونن إذا أقول وعاصمة مش اسمها وهل هير هل بيربا جوكتو والأدون كمال ساس لغة شغل استمر جوكتو هذا هذا أيربورك الأدون كاتكتين dadku waxa way jinsiyad kasta ka shaqeynaysa qof kasto oo wadanka baasaboor u haysta oo language kooda ka yaqaan shaqadu soo abla gareey faraad laga saaro looma eego ya time black baa tama white baa tama asian baa tama nothing waxa way xaq baa u leedahay waa shaqada waa qaban kartaa karteeda leedahay waa lagu dhiibaya marka niyo kala sareenta uu ka sheegayo waxa way horta hadduu run sheegayo ninkii qab caaye qabiilka iskadan ee aqoomiyadda ee raxwe ninkii caaye maxamed abdullahi farmaajana uu ku dalacsiiyay horta dadka uu isagu hoosta uu xuwato dadka haxaqo dad Soomaalimada leh oo aqoon leh hakeeno hadda waxa sifir buu magacaabay Mareykanka wiil yar oo jaamacad uu isagu wax ku qorqoro oo ila siimad iyo maqalan ma qaanay ila isaga taa waxba galeenay buu Mareykan geeyay war Mareykan maninkaas aad diblomaasiyad wax ka yaqaan war adduunku aan iyo walaalay yaabay war dadkan awaanta xil ku nooleen balaalay xaqay dad kale ku noolaayeen kan la yiraahdo Futbolosho Sanbolosho nin baan u geeyay xalana joogay Sanbolosho la baxay waati halka uu ka dhigay safiir buu ka dhigay safiirka London habartii waqtiyada uu yartay waxa tiri safiirada qaabisha wuxuu ka hadlo garan way saas uu yaabtay waay inta professor oo wasangelilo oo isaaqle oo daarodka kale oo Soomaalida kale ciidda ka badan oo Ingiriiska joogto niyo ma haa uyo metalyaniga aadan waxa soo doon Ingiriis kaliyaniga oo iska adan habar Allah saare kaliyaniga safiqaane marka waxaas way naceebay hada mustawahan aan joogno mustawa ma aha oo sagxadna zeerin umad malin waa wax akasa intaas oo professor intaas oo aqoonyahan oo yaabal oo dhamankii dhoforkiisa isku dhigayay ciyaal yar yar baa sa u yaacay oo wax allaal wax garanayaan aan jirin turkiga hadda adkaystay iyaga jooga maleysiya meel allaal meeshii la siiray dadamay u raadinayaan war safaaradaha dawladooda wax siisa dhaqaalaha bixisa ma wada ku xamasiyo bal in safiir oo wadanka bariga arkaysa waa u bariga waa ninka safiirka wadanka inuu difaaco baa loo geeynaa maaha marka inuu laaluush qaato oo dawladdu meesha joogto u jilicsanaado waa in wadankiisa mushaar ka siiya isaga ayaa qabta wax maqlay safaarad ku taala Mareykanka guri Mareykanku yaalo oo safaaradda nafteedu inuu iibinayaan maqlay
وإلا سقال بقولك من على بعض يرادا برهينو يبي إلا سقال بقولك كم بلوجيو قبل إيه قوس فارد جدا مات وملو حكوت على واشنطن سيتي مارت وده هوس بي وهذا هو مجهته إن هذا هو مركز وده كهوه باب وساس وده حراشين أمر بيكديهم وده مجهو واحد وده مركز ما دام بارك سنة واحد هاي واحد هاي والله ما شيء صمت وزحوك كوك كلف يعني مجع الصومالي إن أنا شيء وايد بتقنا والجو قصليا مركز الصومالي أترى مركز أرتي واحد البضلة يا عيا oo haddana hoosta eegay sujuuday bal haddana ugandiska jireerka oo awaanka awaanku dhalay buu u tagay markaas uu ogaali baan ku siin kara wuxuu ka baraya oo isaga ila ka qaadisay oo ka sharaf badan oo wadan kalshidan buu haystaa maxaa ii geeniy aniga ugandis iyo dad urad oo aan waligeeba arkin marka ninkii uu nabad dilay ilaahay baan u leenahay ilaahay ha na dhaafiyo ilaahay saa nagu dhaafiyo marka inaad waa mahadsantaa adiga Soomaalida kale taa aad baa iyad baan nin salaam aya sidaa inaad galiyo aad buu maasay walaalkeena markaysa studio Southern Media Corporation inoo ugu waramay dawladda Mareykanka iyo dawladda Masar ayaanu aragnay iyagoo shir jaraa'id qabtay maxaan ka baranayna macni inay ka hadlaayaan qodobkaasi wax yaraan laxan ku saaraya kadibna Sayid Cabdiraxmaan aan soo qaban doona insha Allah qoyaankeena walaalayaal shirkaasi jaraa'id wuxuu ku saabsisnaa Ethiopia in aysan markaysa macnihi ku soo xad gudbin biyaha Soomaaliya oo markaysa xoog aysan wax ku qaadanin markaysa Masarna inay nabad geliso ani xaqiiqadan ku sheegaya laakiin Mareykanku Ethiopianku la jira to be honest Mareykanku Ethiopianku la jira qodobkaasi waxaan rabay inaan cadeeyo xaqiiqdu waxa weeye gobolkan boqolkiiba 40 waxa mara miciishada caalamka waa Soomaaliya dunidiina meel walba waa buk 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 ayaan dhawood waxaan kula wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud ee Abi in aanan kula loo soo diray oo la leeyahay saaxiibayaal hadii dagaal uu ka dhaca geeska Afrika idinka ka masuul ah taasa keentay kala shakiga antirada badan oo hadda masaarida in Eritrea ay aado meeshaas xuduuda in dal jir ciidama ugu soo tababarto iyo Ethiopia wixii lagu la dagaalami laha jabhadii Tigray iyo Amhaarada marka shaxda sida ay u dhisan tahay fiiri yaani boqolkiiba 40 anaga maslaxadeena caalamka miciishadiisu waxay martaa Soomaaliya marka waxeena nabad inaan ku helnaan rabnaa meel walba waa bug marka hadda macni meeshan in looga sii daro ma rabno weeye macnuhu shirka jaraa'id sidaas waa ee Ethiopia Soomaaliya ka baxmaa Ethiopia ay Soomaaliyada joog waraad u joogtay hawshaadu wado laakiin markaysa macnihi dardaridaan cad waalida badan qaadanaya meesha ka saar intaas ay ahayd intaas waa fahamtay baan u maleynayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud gacanta waxba kuma hayo daljir way ka caddahay xisaabtoodu waa hadhahadha digil iyo miriflow soo dhaqaaqa marka soo socda hadda faa'iideysta inta ay goor goor tahay lafta gareen oo doorashada boobsi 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 hello hello amaal salaam aleekum ku salaamay wa aleekum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh sayid Cabdiraxmaan oo ku soco habe wanaagsan adiga qaarad kale meesha ku jira warniyo wixii hadda ninkii horeeyay uu ka hadlay wallahi wa billahi waa dhab waxa weeye safaaradda Soomaalida dibadda ceeb ka jirta anuu hadda maareeyay Mareykanka intaan ku noqon Masar baan joogay oo maareeyay dulay ku reey luqada iyo kuwaagna ku qoray marka berigii hore maareeyay oday weyn baa joog jiray Cabdullaahi Xasan la yiraahdo oo reer Xagar shan labaad soddon sano joogay safaaradda bilinka hadda Soomaalidu leedahay hantidii dawladda Soomaaliyeed ayuu ka gaday iskuma qorin isagu muusan dhinaana iskale dawladda Soomaali baa iskale wiil berigii kooxda Cabdiqaasim baa rabay inay gataan oo xadaan uu ka joojiyo uu ka joogsaday odaga ilaa uu ka dhinto jaambada Soomaaliya ku taalay uu la diiday in safaaradaas uu maareeyo cid kale lagu wareejiyo markii gadaal la maareeyay odagu farmaajo waqtigiisa aanu maleen u dhintay kadib baad dhaldka la keenay markii aan loo saaray ka hor markaan joogay maxaa dhici jiray waxaa dhici jiray Xasan Sheekh markuu saa u yimid ba passportkii diblomaasiyada ayaa meesha lagu kala gadanay safaaradii oo dhan waa saas marka niyo ceebta kale jirtay waxa weey safiiradii ba maaragtay ayaa maaragtay gaawiyad bariya la taagan suuqi halkii la doonayay wadankii matalaan marka koobikaad oo isla isaga koobi carbon oo isagii u geeyay filmatan hadda ana markan hadda lagu leeyahay fayraska baan ugu bilowday Soomaaliga aad iyo aad ku soo markan hadda lagu
مركز هذا الولاية مارك تي وغيران إلا عشان لح جفدي سايات دبدا جوغا سياسة اللي بجوغا هذا مارك هنا خرصوا على بديسان بريوتني وحل جوغا بهدل صوماليات مركز نيو كوحناني والله خاتبه لغا جوغا حصي يشانو هذا وحان صاري غرر مانو شيغي وحل لبانا دا مارك تي دارود يديق المرفلو حل لبانا دارود ياهو قامية وحاو قامية وضيقان فر الله وكو عام بحي صومالي انتو يتوب يودي بيري هذا ورمان ديبي فيري dadkii ugu dambeeyay xubn aan jeertayga xataa maareeytay ragii goobta ayuu abdullahi isla soo shaqeeyay meesha ma joogan xaqan kale ayaa absabaa in xidig la yiraahdo jooga oo iska maareeytay america sagsaa ku aha oo isagana qiimo lahayn marka niyo u dhibaato jirta waxa way macnaha kuwan baarlamaanka jooga ayaa kuugu cad qaatayaa waxa way magaaladan magaabaas ee sayid abdullahi oo asal Soomaaliya goosan goosanka maxaa ka fahamtay hadda hal iyo labo hadda waxaan ka fahmay in maareeytay meesha bilqad tahay meeshani waliga ay jambal tahay farmaajo wax lagu tuuray inay ahayd baaba inay ahayd qofma fiyo daljir leeyahay inay meesha joogan deewa casharadani taaraha 10 kamida dhamaantoodna wax ku soo biyo shubayaan maareeytay in meeshan dawlad wanaagiye oo sharaf ayna ma mooda marka daljir daljir oo habar gidir u badan in meeshan macne ay taabsatay ma mooda oo xasan lagu shaqeysanayo abgaalna inuu lagu laayo la rabo ma ku muuqataa ها معناه فيري قرنبي سؤالات بحسن لقوا بابيي عيدا كيبا لقوا بابيي هدا انا ابقال با مارك الربعين لقوا حسوقو وهد مغليسي معناه مارك هدولي كورو يهي حتى هدا مرفصدي باحتا وحا اللي جيري وبكي مساردو كانت جي كيلو كي سوسو سي وحيري مرفصدي هلقو اقابو وحيري مقالة مغلسو مرفصدو مارك تي قب علوسكو ما هي سنكران هدولي كورو يهي ولغتو كلاك القدود هدو قربت هاين لو مجين كران مارك meeshii nimanka abar gidir baa la wareegay abar gidirna waa dawlad bees waxa weeye aan maareeyta dawlad waxa weeye waa dawlad macnaheeda labada control dhaafin marka waxa laakiin laakiin ma mooda laakiin ma mooda abar gidir in ay macne gadaal u sikatay ay macne tusayso raxweyn inay la safantahay oo kale abgalba idin soo weeraraya magaca dawladda iska fiiriya inay leedahay iyaga oo waxa weerarka wadan iyagu ay yihiin abgalna la baabinaayo hadda abir geeri dhaqan abiri abir geeri dhaqanka dacwada leedahay kana waa dhaqanka dameer ku leeyahay waxa weeye waxaan iyaga gadaal ka wata maaragtay iyagiina la arkay habeenkii bay socdaan laakiin sagida qaab dameer oo kala baarki duurkii buu leeyahay duurkii buu qeylinaya waxa waxa wataan habeenkii shacab tajinaya la hadla hadlay waa iyaga xildhibaanadooda xataa waxay yiraahdeen maaragtay aan raaligelin baan bixinay waxaan oo iyaga wata kan laakiin meeshii keenayeen inu naaysay yahay waxa uu muujiyay qali garaynta inda dibteen iyaga ahaayeen maaragta say sumiinaayeen xal gelinta iyaga raal gelinta beenta iyaga dhiibay waxaan balaayay wadaba iyaga ciidamada la rabo in baraawiyo jibado shabeelaha hoose la geeyo sanaakiisana waa iyaga hal abgaal kuma jiro marka kana waa la soo furisay hal abgaal oo calu shaqeystaana makarafoonka la soo furisay waxa la yidhaahay wiya hadaan nahay waa duulaan marka dhigo casharkaas wallahi wax weyn bii fiyay saaxiibow way sheekh shariif sheekh axmed markii macnihii farmaajo macnihii thuma wallahi madaxa loo galiyay macnihii godka marka lagu riday inuu gadaal ka soo baraarugay ma mooda u ka yaabay habartay ay banaan hadaan la dagaalin isagoo taagan farmaajo ficna nabe inuu taagay hada fiiri waa laga gaarsii fiiri aadana marka caruurta ahayn Soomaali dugsiyada hoose wax la noo dhigi jiray sheekadii maareeytay xaaskii carabkiisa laga xaday aroos kowaad maqashaaru mal fasalka labaad iyo saddexaad waxa lagu dhigi jiray marka sheekh shariif waa lagu soo meel maray carabkii dacwa kala orday waa yahaas bilaa carab meel iska fadhiya dirbaaxa xun baa ku dhacday farmaaja laga horkeenay meel wax ka keenay ma yaqaan hadaa la dilin buu nasiib leeyahay ama la xirin xusuusta sharciyiga bariga dhaweyd ee leenahay ee labaa muwaadiniinta madaxweynaha ugu sharaxan shuruud kamid weeyay isagu isaga qodob kamid ah isaga qaban doona waad arki doontaa marka niyo meeshan koox maafiya heshay kooxdaasina hadii waa saas intaan aadiru ka bixin ninka odayga haday su'aashku weydiiyay waqtigu maan helin oo waqtigii hore u qaatay waxa weeye dadka yuudu sheegay Soomaali ku jirta xasan sheekh waa kooka xasan sheekh hablo group dheeris waxa weeye waa duulay ku rooyay waa E1B1 waa calaamadeena waxa kamid wallahi beeriga ma aha waa dadka serial killeriska waa dadka aan dhixin yaa taqaana qofka een sub group ka aha ee la dhaho EM35 waa laakiin abgal hadda waxay leeyeen anaga maba naga tirsanaba ninkan anaga maba dhalinay la daayeen way warrinkan waa yuhuud niyo ninkan waa balaag juun niyo ninkan waa falaashi shakiga ma jira ninkan Soomaali laakiin abgal waxay u diiday abgal maxay u diidayeen abgal
waxay u diidan yihiin hadee fiiri macnaha barnaamijkii hore markaan taariikhna aan ka sheekeynay waxaan ku yiri nimanka rab gaalka la dhoo dhaqan bay lahaayeen odaygii sayidka amaanay oo yiri daris wanaag bay lahaan jireen dad isqabtay ahaayeen dad u xeeriyay ahaayeen aduule kuuro oo dhaqan leh fiiri abgaalku dhaqan bay lahaan jireen weligaa meel daqashay abgaal baa digli biruule ku duulay iyagoo macnaha ka hor maya laakiin nimanka reer miyigu daaroodkii iyo maaragtay iyo yahwiyaha oo isku duulaan waa isbaabiya abgaalku dadnii oo nabad ahaan jireen marka kan yahuudiga xasan waa xasan e b one kan oo ninka odayga jirteen inuu yarkaa yahay baan sheegay waa nin tacliin leh lambar one waa xasan sheekh waayo nabcaansho soomaaliya weyn baa ku jira ninkii la oran jiray muruf maraaf ninkii la oran jiray ee gagudud fadhihi jiraan umalaya xasan sheekh inuu dhalay maxamuud faarax u dhegeysanaya aan umalayn isaga aad u yaqaan taariikhda marka niyo ninkan yahuudda la sheegaya waa ninkan naxariis ma lahan waxa weeye soomaaliya wuxuu ku sameynay waad aragtaa waana nin kaba qaada koox maafiya ushaqeeya daljir inay hubba soo bandhigeen ay dhaheen hubaan dadku qabannay sharci darro ah waa ka qabannay dadaan xidhxidhnay inay dhaheen haddana madaxweynihii soomaaliya maanta uu leeyahay hubku waa mamnuuc hubku yaa loo socdaa bay kula tahay aadna waxaa loo socdaa xildhibaanadii la baxay badbaado qaran badbaado qaran oo dhuxulow kow ka yahay sheekh shariif ku xigo ciddii kale ku xigto waadna arki doontaa magaalada muqdisho mar dhow waxaa imaan doonta laba beel keliya hubka haysan doonta lambar one habargidir iyo lambar two waxaysle weli waxaysle xataa kuwan soomaali jecel jecel iyo lama rabo maaragtay macalin diblaawe iyo lama rabo ha macalin diblaawe iyo maaragtay maxamed cabdihi shiriifkii xuseen kulbi lama rabo dadkan soomaalida agtooda sharaf kale koox maafiya imaan doonta oo hadda ninkii iga horreeya u sheegayay ciyaal yaryar oo shahaado beena wata oo ku dhahaya turkigan mastered kasoo diyaariyay oon raacraac lahayn registration lahayn waxaa madaxda isku sheegay shahaadooyinkooga haddaad baadho ood ku tiraahdo registration la markaysiy oo jaamacaddii la xidhiidho waxaa lagu dhihi ma naqaan waa bug waxaan o dhan waa bug xasan bh ddiisu waa bug marka niyow sugaana laga sameeyay waxbarashaday been tahay marka waa macnaha hubka dhigista ay bilaabeen kuwa qabiil koowaad hubka laga dhigi doona waad arki doontaa waa niman kale murufsadaa haddii aysan maaragtay kabaqaad kala noqon marka kooxdani waa kooxda maafiya waana kooxda ninkaa sheegay ee yahuudda ee soomaaliya ku dhex jirta dadkani waa dad laynagu dhex darsaday hadday dhibkeedana waa la arkaa calaamada koowaad lagu yaqaana aadana oo ninkan ummadda ka dhalana waxa weeye uma naxo saada hadda adigu dadkaaga digle mrifle habeeni maalin hurdilaan kugu dhacdo ugu taagan tahay ayaa ninkii aan ka dhalana uu necab yahay iyaga wuxuu u arkaa cadowgu u arkaa kolka haddaad aragtaan horgal xasan sheekh soo dirsaday oo digle mrifla nimaya waana waxa dhihi laha iska jeegareeya naxariis tolnimana kuma jirto naxariis soomaalinimo islaamnimo kuma jirto fiiri aadanow haddaana ka bixin intaana ka bixin waxa waaye soomaalida waxaad ogaataan tobanaan qowmiyadood baan ka koobanay wax soomaali homogeneous la yidhaahdo ma jiro asalkeennii hore soomaali qadiim baan nahay qadiimnimada kasakow xeebaha ummado badan baa soo geliyay soomaalidu waxaiyadu laynoga helay iyadu waa laba ummad rubiya shefardiim shefardiimku waa kuwii bani israiilka runtaa waa nebi yacquub kuwiisa kuwaasi soomaali bay ka buuxaan waana kuwa ugu daran iyo khiyaamada xasan sheekh baana kow ka ah way madaxweynaha soomaaliya laakiin wuxuu yidhi annagu dad caytama cay wakiil nagama ahan wadajir baan rabnaa walaalayaal cay wax laguma gaaro dad kale ma sarreeyaan soo midnimada aan ilaalino wadajirka hadalkaasi maxaa hadda ku soo beegay maanta jimcihii masaajidka aadanow idaacaddooda haddaadana sharfayn culimana way dhashay abayna awoodash culimay ahayn ana hadda halkaa ka cayn lahaa fieri ninkii farmaajo ku caayay isagoo madaxweyne qarana yiri aaliyaa mareexaan baatee ka soo bax ayuu ku abaalmariyey agaasimeynu ka dhigadegad meeshuu geeyey ma taqaanaa waa xafiis ka mid a xafiisyada ugu dhaqaalaha badan dowladda soomaaliya kow halkaa kumuu joogsan digli mrifla khilaaf yar ka yimid iyo maamulkiisa kii baa yimid wax nasabiyadooda wuxu dhimaya oo damiirka ka baxsan oo soomaalinida ka baxsan oo aan laysku dhihin buu ku yiri lama xirin lama ganaaxin waxba laguma yeelin masaajid buu ku hadlay ilaahay masaajid kuu gudhay war waxani waa muraafaq niyow marka ninkani waa caytan yahay wuxuu qariyo malahan hadduu run sheegayo inuu kaal ciqaabay ahayd kaasina hadde waa ciyaalka yaroo madaxa loo buuxiyey oo la yiri fiiri cunugii oo xamar ku koray gobolka banaadir ku koray oo la yiri ariga daaroodeedii iyo digli mirifleed dhibban magaaladan ka dhacnay innagaas kale fiiri waddankii dhanba waxay ka dhigeen 7 kilomitr marka laakiin madaxweynaha ayadu soo qaatay oo macnihii isku caawiya wanaaga xumaanta reeba baarkiisa munkarka waxaasuu ku leeyahy okay aayaddu waxay tahay alla wuxuu yihi subxaana watacaala tacaawinuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawinuu cala alithmi waalcudwaani alla wuxuu yihi isku caawiya buugeygana ku jirtaa
وحيالو حيالو سبحانه وتعالى اسكو عاوية سمفالك يوناقا إليك تعاوينو وعاون حان اسكو عاوينو إلهي سبحانه وتعالى معناها حمانتا يوحكا لحصو معها يدنبقا أوكي آيدا دي غمانيسا مين اسكي غمانين مصومالي محوكو عاوية يسوكو صومالي محوكو عاوية ديك يا حمان إيري مين كانوا منافق وحكا آيد كستو الشيغو isagii ku soo noqonaysa een marka waxa la wuxuu sheego dhan waa lagu jiilay waa qaan kanay imsa qof baa la dilay anuu horena waan u sheegay xildhibaanada la dilay ee Soomaalida ha Xasan Sheekh Luuq buu kulaa Xasan quwada qarsoon buu shaqeeyaa hatta Ilaahay baa naga og laakiin maalin baa la kamid wax imaan doonta in la keenay doono Xasan Sheekh safarro badan uu ku tagay Tel Aviv ninkani waa enemy number 1 waa cadawga koobaad umada Soomaaliyeed kana waa masiibo marka hadaan marka la ku noqdo waa faaci maareeyay bucur bacayl iyo nimanka yuhuuday Soomaaliya joog jiray kan Soomaali ma waxa gaar ka iska fogeynayaan iyagiba yaabano maalin dhawb ka dhigba lagu sameyn doona fiiri beelaha murufsade iyo waxa ugu horeyn doona iyo nimanka la yiraahdo wax buqinka oo Daawudki iyo galbaaxoodi wada socda yaa hubka laga dhigi doona maalin dhaw fiirso waad arki doontaa maalmaha yiraahdo ruwaadi la noo dhigay isay biyaana laga saari ka baa laga saariya been beeyay laakiin waxaan leeyahay nimanka hartiga gaar ahaan jeerteen waxaan leeyahay in diyaana iska qabta ruwaadi la oran jiray ma aragtay nin baa booliska lagu qaaday been bay baa ahayd ba ninkan looma wadin booliska ninkan waxa loo waday san warbixintii daljir ka aragnay inuu ciidamo jabhad argixisa sameeyo oo Puntland ku duulo fiiri nimankan waxay khatar ku yihiin Benguurka iyo siyaasadda dajaalnimada oo munaafaqada markay koonfur ku duulayaan waqooyi bay farta noogu fiiqaan marka waxaanu waa qaaymin aadan uu meesha isku yimid dawlad ma masaajidkii uu bal sheegaya aayada isaga ku noqonaysa hal qof oo xataa ka hadlay u dhahayo warrinkan aayadu inoo fasiray maxay tahay malaha Soomaalidu uu marsanayaa wax walba markan iyo kan calaamada la ku rido aadan uu masiibo umada ku soo korodhay walaalaha digil birfuna waxa la leeynaa halka ka wada aadan weydii kor fadhiya iska caawiyay Soomaali la weydin taageeri waan ku salaamay macallinka aad iyo aad buu maasayay kaasi waxa waa Sayid Cabdiraxmaan oo Studio Southern Media Corporation inoogu warramaya aqoonyahankeena Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada iyo ciisiga leh ilaahay waxaan baryayaa inuu maarkaysay macnaheey cimrigiisa raajiyo ee maarkaysay macnaheey aakhira iyo dunyada jannayo madaxweynaha Soomaaliya maarkaysay markii uu joogay xukunka 2000 iyo maarkaysay 2012kii 2014kii meelahaasi inta la dilay xildhibaano ayaan sheegayna shacab lama sheegi karaba xisaab male kow xildhibaan Hussein Cabdisalaam Maxamed September 2013kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka talinaya xamar labo xildhibaan Maxamed Warsame oo loo yaqaan Maxamed Faisal December 2013kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho markaysay gudaha Villa Somalia Muqdisho ayaa lagu dilay 2014kii 2013kii waqti u dhaxaysa saddex xildhibaan Isaaq Maxamed Rino 22kii Abriil 2014kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho afar xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal 22kii bishii Abriil 2014kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho shan xildhibaan Maxamed Maxamuud Hayd 3 Julaay 2014kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho lix xildhibaan Saade Cali Warsame 23kii bishii Julaay 2014kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho markaysay 7 xildhibaan Sheekh Aadan Madeer 2 Agoosto 2014kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho markaysay 2000 waxaan eegi doonaa 8 xildhibaan Cabdullaahi Qayaad Barre 9kii bishii Febraayo 2000 iyo waliba markaysay 15kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho 10 xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse oo loo yaqaan Haaji Kafe 20kii Febraayo 2015kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho 11 xildhibaan Yuusuf Dirir 23kii May 2015kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho 12 xildhibaan Cabdullaahi Maxamuud Xuseen Bantu 25kii bishii Julaayo 2015kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho 13 xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon November 15keeda ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho 14 xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan 7 November 2015kii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho bal Farxaan Qaroole ku dar
بل سلطان سجار مد إنه سلطان كي بروفيسور جواري يرير بورح كبا كدر بل وحا كدر تا كابتن عبدالله ماركي سي معنيه تليه قاديد كا أر ماركي سي دنب أر أفراد إبلي دوغلي وحا كدر تا ماركي سي كورنيل آدم بيت وحبالا لودلي وميلان أرشي كدر ودتور قدودو ودتور كي إلكها وماركي سي عين شمسي لقودلي كدر وحا كدر تا دتور بوراني ودتور كي لغيراء سعد لقودلي إساقنا كدر وحا كدر تا ماركي سي عبدالله ديري وماركي سي أرشي قاتن بيمال هو يديسونا أي أهيد معنيه تلويني معنيه قبيس سري كدر فهذا من ربي ويل كده وقرن كوش قيناي وحدو جيسا ماركيس معنيه شتقي كدر ومعنيه تور كدر وح كدر تشامع بكدر وح كدر تماركيس معنيه أنت صلاة الدين لقول لي هوتيل كي مرصدة حياة كدر وماشي لقوش القولي وماركيس جنرال جلال وماركيس ماشي لقود لي كدر وما هت صلاة وكدم بيدلكي سي حسن شيخ محمود بل وحا كدرتا ماركي سمعني علي مهدي محمد أولا سمي وبروفيسر جواري أولا سمي وقديجي محمد ديري أولا سمي وماركي سمعنيه يا سو كوبي كرايا بل انتا سي ماركي سمعني أديق إلا سو كوب لغي استياشي داودياشي قيمها يقايا لهو ماركي سي ساوثن ميديا كوبريشن مرو البحيدين لو ذاقي ساقيقوين كتشرة حسن شيخ محمود اللهي هاد التعسيق وقديقاي ماركتين دادكاسي ماشا لغو لايي اسراكيش اي شعبك اي سوكجرا قبرنا سي هدي عدكادو في عين ولا شيء لغا اسكسار سمي عبدنا اسكحير وحان ربا عدكاق مرول وحا صوت قلقلا معاني قوح اما ماركي سي شنقد هدي نظيف او يهي وكوسي دينينا سو دو محاكو در نظيف ميا كوسو عبد كوسو كوسو مع عنو وكو سلام انا كو جراي هدوسا نظيف عين هذه دتك مش كجر وايد السلامة أنا وحنا يا أبي مع إنه سجال سحبيني محطة وعليه سكوت صدعة ما عرفت حسنا ده هايا جعان هايا مسؤول هاي من مجرته وحوا أنت سجال سحبيني ما سكوت صدعة وعدوا يا سجال سحبيني ما صدعة يا وعد وعدوا جدا مركب وحوا يا وحال الربا قف كيل الربا سجال سحبيني من الأرض أول ده هو على وقفته هو بنت أفرح بقرية ماشي لجيو أول وحرو حسنا أنا لفيرن وحبنا على فيرن حلب عنا ذا لوجود اللي قف كلهم ده حلب عنا ذا ساعة على صار من هدي سمين ويان وحبا والله ضع ذا نواي مقلسة وركي أضياش لوشين أضياش بحده هن حلب عنا ذا جرو هلا وجود ضع والله ضع ذا نسيدي أضياش وصدر وده هن ويري ما انتحسن ويري أسكنه ويا عبد يستي وأسكنه سكان ساحبين والله ضع ذا نويري حلو وحلو وما حراي مرك وجددا ودن كان وحاقب صدي جان قساقب صدي نبضنا مجرتو وإحنا مجرتو لكن مدة عن قال يا بناها وحيت هايبا اللي بعنا ذا ماشي نقصي دجينا فيري مجرتين كفار بدنا كاسو قضايا ميلان هذا مدوه أو على شو شقست ومش سو جنتي مهاجر إساق وارت وحي قنط هاي وكان صدي درت قمتي كان صدي ما حكوا حرب سؤال بدان كوي ديو ادن مدوبه او قدوميه بارلمانكا يا ابشيرو او قدومي كو خيغانكا بارلمانكا او لبد ميلان كسو جيدا بيمال ديغل مريفلا ايي معني سو شقه سوق واقول سوق على سوق سوق ايي سو شقه غليين ابشيرو قد ما اركيس معني وحا لو ديري مركه دولكان ان معني بيمال ما اركيس هويه وتا انو جيو اوديال هويه ويري ما اركيس عادي او دنبي خلي والله كل ماي وحيري إن لفت جرين لمعارضه دولدا أن لجهر إيمان حسن عن ربنا معني لاي مركي براون هوية لجيو لاي براون لجسمه وده ياشي بيما أنت بدنا وحي دهن ونيا وضدك بيا نجا إيبيناي ومعني هوية ده معني إسبارد أودجناي وسيدة أكتاي نوجلاي ورلفت جرين عافي ماذا أنكو قبنا مامل كوا مامل كنا إن المامل كنا بربرين موريان أن جانت أوجلينا دول كنا النجا إسجور عني نيا النجا تجاي دهن أنت بدنا ويكسر تجين ما هي كان ديغان تاس ابشروا وشقدوا وكل يعني انا هاد بيمال حماش وشيغه بيمال انا قروفه ودتك انه قطو ربع كليهين وربع انه قطو ونيهين وربع انه ما عرفت انا خولين ايميلكين وربع انه قطو كان انفع مال بالفيريا وحان كاغا سوهر وحان كبلاوايا بودلان فيري عمر محمود قصيره لو صوتي عيسى محمود قحاشا لو صوتي اسمع محمود قد انا ديانا لو صوتي يعني مال والبابا وحو كسمينا يا حسن وحو ادخ ما يسيد يهود يوكله يهود ايا وحي سمينسا ما مال والبابا بلايو كو عبورتا ساس ادونك النبض وقود يعني مالك حسن دقنك يهود دووتا ابينا دقنك يهود دووتا
مرك أيجا تنبا أصل كذا بوحوا جامعة ديك سوى ذبحان أو يهود ديك سوى ذبحان أوكي ما إلى أنا خسرتي لفت جرن صحيح على جربا صحيح صدي لجيه له لفت جرن له ما باهنا أسا كرسي وحلا وقابع يا أرض حدو ما أنت صحيح لفت جرن ومقدشة كدكت حتى عدو أسكو صور المقدشة إنه أبي أدونك أي أركان سكدة وقت لي أي أركان وأول ما تين وجاء فينك وحتى الربيع وكنت أقصد تجلع جاء وواي أو هيرجش صحيح بين وضرب الجيسر مش ما أنت أدي مركة مركة وحواي محل يجرب بدلنا محلنا هي إنا صنيرة إسكابتة إنا حوش إسكابتة إنا ضيان إسكابتة ولا اللي هين قال لها دي هين يا عيد ما وياي لكن أضياش بيمال أبشروا كويري وريها أن جمينين ما كوس حيين مسوي كقل ويكو قلدي ويكوس حيين ما وين إسكت عيا وأنا وحاب أجعل ويرك عاو بيمال كعاو رجي كثيرة ورنيكس والله أنا مع معنا هذا اللي بيكون شغل استار لكن لكن أبشروا ولا الكيسي حتى هوية بدلي محيطها سيدان مرك والماشان وحواي على شوط الشقيس طيال واي وحواي كوي أو معركتي أو راشي ميجلر ماليجر كوي أو باغنر أو ميجلر واي أو صومالي لو صدر واي تتكهن ميجلر صومالي لو صدر واي على شوط الشقيس طيال واي ودن بانتي محاو كسو كوبي سامرك حارد ماشي جوكتو دو جدا بانتي لفت قرينا ولفت قرينا واكبرينا وأكبرينا نرشينا إفكينا الصومالي ملك سيجوكتو إنده هنيات هاي إنده ها حد برلمان كاسا إنده هن ثلاث تري حد إنده هنيات هاي إسكديد ها آدم سحر كود يوحي تلفون كعتا هكا خبر سحر يكون سحر ولا يان أو تلفون نظم اللي سكو سحرا ها ما هو اللي سكو سحرا تلفون نظم اللي سكو سحرا أو سلانت اللي سكو حسحرا أو خوفكم يسوي جيفنا اللي سكو سحرا محمد ملك استالس كسحر كلا سلانت على كسحرة تلاف كسحر كاجس دكوس آخر يعني كاجس يحولين عود بالله القرآن كا آخر الص هني هذا الها الها دويا هذا هذا معنوا دوا هذا أنا هرت واب الصوحة بدوا أول افتكر الحمر هذا واب الصوحة بدك أت أت بيوم عصمت ولا شيء هذا استوديو ساوثن ميديا كوبريشن إنه جو الرمايسي ماركيس أبشروا نقاق وضع هذا المدوب مسحنا وحيدون يان إن أي جميان قوميه دمايلان غوبلدان معني دغن ان اي بابيان بي دونيان وا ادن مدوبه يا ماركاي سابدا جامع بولا لغا دغاي بريهان ودي 10 غوسنكا كبرتين سيده ان يدين لا وداغني جامع نكل ليهي وهي دونيان ان اي بول معني بول اي كدغن هدا جامع سيده حقيقه اه لكن ابشروا مشقه ايو سو ودا ولالكيسنا وها دلي نكل يرادو هوي واي ولال باقدك كو جيره جاني سان سين دونا ولالكاي تليفون كا دغاغا اسكا سار نظيف وإنه نهض هذا دوسا نقول نو كوكو ترى يا كحمانين هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما هذا إيش ذاك إنسان معي سلام كده لكن كمان ناس هذا هم يجي مالا أنت سو ماريون شعبك في كونفرك إيش ذاك هرجع ما تيجي كمان لكن كمان ليه تنكر ويبوا ويبان ما هذا نجاي ما داوينا دوي لبت قرن أو تليشوب هذا هو أدميرك ودود ورس أضاو مه غارنتاشين كتيني كهري ويبوا أضيع من أسا دك أنك أني أري ويبوا غارنتي أنتي كتينا أقولي مدي البوركين وراء أيوة فراري ويا أرض حصون ولا راي وقت إذا أنك ما تيجي ماذا هوينا تانكلا نمك عاد هلك هاي ويبا أنباع ذلك أيوة أنتي بيت بادي أنباع خوارج اللي مدين شاكل وراي بان دبى سب وشوري دبى بارين كهوي عن هاي ماذا هوينا من نظن خلو ما أنا لكن بيهوي هاي والدري وين مركب هنا هو تدك هو أنتي والفهمان تقولي مرفلا هو تأغلي وشغاي وبس خلاص أنا هذا فاي تدك أكو جيد شبه لا هو س تقولي يو ما إلى هاي يوسك ما أنا مشارك هذا لكن ما أنا عادي يو لك كورف إي ونوي بوا غر مدان أنا مرفلا أنا قد قدوه أنا هو بي سلو ولوين أني صورة جوب أني صورة مرفلا أنا قد قدوه سين كويا way baasi qosay anti way baa hata bata way baa allan yare baa doos ka shida war mashaar iyo bilaay iyo qurux badan gobolnimada qabayna tawbar hadaan deegaan is jiraawish kana ka boli mana deegan ka hadduu san ka ba ku gidan horta dadan reed digil iyo mayra ay bimaa taasan ka baage markan way ba kale way baa aray am sheegay dadkii xeer koonfur galbeed dadkii gifka geysay af la qaadada
مقدشان قواد الله قبيل كثوي بفلان سدو جن هندن بلاك بيلا هذا مقاسة عن جفلات مجيزة خالي قرين كبيري انتي وي بوايون قواد الله بيات ونمن نمثلا منو مت اي اران وي با يدن قباني تاسا ورد تسكين كباقة وي با لا ذكي وديار كتغنك وي بوا مدى ابزاسي دفت قرأ و لباح way way gar way ba garab yeyaan shuruntii garabkii ugu bartaan garab shurunaada damashada marab digaalka fiiri marab xarakiinay hadii aad daraawishay magu buuxdada digaalasi xarakooda ayo bururaayaan oo solaayaan way ba digaalka ka hoos xarakiinay allan yar geesu idinka geesu magabadiyaa xabad u gabadayaan laakiin way baan kanadkay hoggaamina tagdi hoggaan faylaha haysan geesi haysan garab yeel qubanay laf garaday way keenay garay way boo way boo adeen way boo ofsay ka galay tarka kan kale dadka reer butleen ee halka faray ugu diro meesha dawladda ma jirto ma ina aniga budda waxba iga miyaa laakiin Soomaali oo dhab degan dabaatada way dhabaysa iska qabta nimanka la dhahay bur atay jirriye kaas baa ay doontaan waan salaamay dhamaan way ay kaasi waxa uu aha markaysay macnaheedu muwaadin u dhashay Mainland ee waxaan rabaa inaan soo qabto markaysay walaal kale aduu codkiis gaaban yahay waxa ka gudbaynaa insha Allah qofkii codkiisu nadiif aan ahayn oo gaaban yahay meeshan waxa weey haraal leh ahado horan kaga gudbi doona walaalkay soo dhawow codkaagu waa inuu nadiif ahaada samicada iska saar dhigaha markaysay saar markaysay dhigta saaro codkaagu fasiix aan noqdo di kale waxa ka gudbaynaa halow intaadan gelin su'aalaha kor dhac yar waxaan rabaa inaan codkaagu gaaban yahay codkaaga kor ma u qaadi kartaa adoo raali ah hello ha ha mi maqlaysa hadda ah nadiif waa inuu nahaada aaladaad hello ha oo maqlaaya maxaa laakiin mar uu gaabanaa mar uu dheeraanayaa soo xalli insha Allah ta'ala isku soo noqonayna walaalka isaga ah markaysay codku waa inuu sinnaada mar walba all the time oo isku soo noqon doona isoo wax walaal baa qad ku jira hello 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 waxaan u maleynayaa malaaqaasi ma joogo isagana waa ka gudbayna biidni ilaahay bari waxaan eegi doonaa qadka xiga insha Allah ta'ala hada hada way insha Allah ta'ala waxa hada qadka ku jira walaalka codkiisa duu fiican oo ku wadsi deen halow ma halow macna waa ku salaam codkaagu waa inuu nadiif yahay halow ku soco walaal wax kale ma soo qabsan ma laa ana hal qodob leeyahay ma garad haye ku soco isdaba dhig hadda dad baa waxay lahaayeen waxay ka hadlayaan ama reer Puntland ama kamar dawladda Mayso Maxamuud Salaabaan ka hadlayso lahayd sanyare iyo ninka la yiraahdo ina dhiyaana iyo maxuu aha Farole iyo maxuu aha Cali Xooshi war waxa soo dhaanu horey baa idin ku sheegay dadku Soomaalida dhagahooda wax ma maqlaan dadkaas oo anaga nama matalaan maxuu aha kuwa waa Aranjan Farole iyo ina Cali Xooshi waa Aranjan sayare waa nisbad badal badan oo awl wuxuu haan jiray al-shabaab kuwii bandiirada laga celiyay buu ahaa sabab Puntland weerar ku ah maxay tahay in diyaar waa ninkii boosaaso maxuu ah buskudhiiqa dadka ku laayay buskudhiiq naagti dhimatay iyo midda nool ee baarlamaanka ka hadda joogta buskudhiiq waa ninkii ku laayay dadka 30 qof ku dhimatay marka waxaas anagu mar hore soo aasnay dad aanu aasnay baan ugu doow wadaan mar hore taxsiidooda dhignay oo naga dhintay waa noo tirsanayn anagu dad ilaa iyo SSDF baan dagaalamayno dagaal ku jirnay ilaa intaas muxuu ahaa dad noocaas iyo dan la mid toon anagu waa lahaan jirnay laakiin maxay ahay toy umaanaan joojin jirin kuwaana u joojin mayno xasan wuxuu dabada ka wadanaa anaga muxuu ahaa waxba nooga yeerin karaan marka dadku inay wax fahmaan baa fiican anaga waxaasu idinka dhagaysanaya ka liito hadalkooda soo qaadanaya dadkaas anaga agtagada marxuumiin bay ka yihiin sida muxuu ahaa daaroodu marxuun uga yahay ra-iisul wasaaruhu marka inaad soo qaadataan baaba khaladaba oo muxuu ahaa aad foorsaan balahaan ama usoo qaataan magacooda nin soori qaaday nin seefi qaaday keeba roon baalay ninka seeftu qaaday baa roosa waa ka sabartaay baalay marka niman halkaa cunno u tagay oo shaqo tagayo muxuu ahaa qadiyadoodu tahay inay bariiskooda bislaysaan oo muxuu ahaa meeshaas cunno u jooga iyo qadiyadeedu waa kala laba waaye marka annagu dadka reer Mainland qadiyada ay leeyihiin hadda aad u dagaalamaysaan u doodaysaan midkan si weyn iyo mid lamid aan leenahay waxay ahayd toy horey baan anagu waxaan u aragnay waxaan hadda ku baraarugaynaa ma ahan marka beelhaana waa ka weyntaa dabeesha anigu waa kasoo jeedo muxuu ah D5 la yiraahdo taana qadiyadahan meeshan kuma aanan milmin
dadka naga joogana dhamaantood ama raisul wasaaraha noqdeen ama golo wasiir ama golo xilaan ha noqdo iyaga meesha ku bahdilan marka nin bahdilana anaga nolosha soo qaban karo asagu aan oran karin muxuu ah wixii kusan ama wixii ku hun aan ka hadli karin muxuu ah wixii loo soo dhiibay haba la soo ordaya sidii muxuu ah waytar ama kabaliyeeri oo kale marka dadka noocaas ah meesha anagu totaliba meesha waa ka marannahay laakiin dad magaca iyaga wata waa joogan xaqiiqda marka laga hadlo wey marka dadka soomaalida raalli ahaadeen anagu waxaan shaqo ku welihin habeen ku welihin maalin ku welihin muxuu ahaa shalay haddaan wax la dhisanay waa ku hungownay wixii haddaan ku hungownay dee meel hungay anagu taagnaan mayno marka waana mahadsan tahay macalin aad iyo aad buu u mahadsan yahay ma arkaysa macnihii walaalkaasi dadka ugu dambeeyaan jecelaha inaan studiya kusoo dhaweeyo oo doonaya inay hadlaan markaysa haddii allah uu dalay uu ka raalli noqdo sheekadu gebagaba ayay maraysaa balse laakiin xasan sheekh maxamuud waxaan aragnaa meesha yoolkiisa uu yahay iyo qabiilaadka gaar in la doonayo in markaysa macnihii daaqadda lagala baxo soo dhawow maxaa ku daraysaa walaal kolley horta waxa dhacay waan arkaynaa ma garatay ha ahaatee muxume wax kasta wax alla qadaradiisa way dhacaan laakiin hadda waxaan leeyahay raxbeen waxaan u dardaarmayaa gobolaheeda afarta geesaha xiritaan leeyahana waa hamaardi oon mar kastaba dadka horta loo damdiglaynaya waa ayaka maarata ayaka ha isceliyaan aan leeyahay ma garta helow aad iyo aad waa lagu maqlaya laakiin maxaa u aamusan tahay may lahaa dad oo maaragtay oo walkasta lahambood boodohay unuwa ununa mayna nofadohaya marka ini una dadaalnu oo maaragtay jiteeda hirinu wal dhulka kikan ha galaabalin aragna meela dowlad ma jarto walijar wal aragohay marka meela ka dhamaato hortawaaba doodbalin laga hadalnay hada sheekh maxamuudna marshay saa ka dhamaaday amarshay saa ka dhamaaday lafta garagna guulaan leena guul insha allah waana guulaysa aad buu u mahadsan yahay ma arkaysa macnihii walaalkaasi studia southern media corporation inoogu waramay ciyaarta meel culus bay maraysaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo meeshii ugu darnayd bay hadda taagan tahay waxaan rajaynayaa in lagu kala bixi doono haddii ilaahay uu ka raalli noqdo haddee goosankana waxaan ka fahmnay cudurka meeshuu yahay walaal baa qad ku jira halow halow assalaamu calaykum ugu soco isdaba dhig calaykum salaam walaalka isaga ma arkaysa macnihii waa uu jaray ma garanayo sababta uu u jaray annaguna waxa weeye janis baanu siinay isaga ina soo wacay haddaba halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna goosanka jaamicadda cawada haddii allah awoodda leh uu ka raalli noqdo muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor xasan sheekh maxamuud waanu baranay wadaniyadiisa beenta ah iska dabuureegiisii iyo ma arkaysa inuu doonayo in beelaha qaar hubka uu ka dhigo si loo gumaysto dadka wadaniyadda beenta aha oho waa joogna waa joogna maxay
Yeah.